الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله تبارك وتعالى هدو إلى هاي إدمو وحن شرحنا ما أنت قيدكم إذا سلسلة قصص الأنبياء وحنوية نبي صدحاد ومعرفة نوح عليه السلام نبي الله نوح عليه السلام مرك قصة نبي الله نوح عليه السلام يقوم كيسي iyo waqtigii la diray iyo wuxuu kala kulmay iyo waxa weeye sidii loo halaagay markay beeniyeen iyo ilaahay si u badbaadiyay nabiyullaahi nuux iyo intii rumaysay ayaynu sharaxaynaa maanta haddii rabidno innagoo ilaahay kala saaranayna ilaahayna ka baryayna in maaragtay ilaahay inoo fududeeyo oona waafajiyo kelimada xaqa. Marka waxaa ka horreysay aanu soo sharaxnay qisatu aadam calayhi salaam iyo qisatu idriis calayhi salaam waa qisadii saddexaad. Mar awalan marka ugu horeysa nabiyullaahi nuux qodobka koowaad aynu kasoo qaadanayna waxa weeye inuu yahay awalu rasuulin ursila ila alardi, rasuulkii ugu horreeyey oo bilowaamniga loo soo diray oo dacwo iyo diin lala diray inuu ahaa nabiyullaahi nuux calayhi salaam ayaynu marka qodobka ugu horreeya aynu kusoo qaadanayna. Waxaa ku sugnaatay oo inuu maaragtay u yahay daliil caddaynaysa oo ina tusaysa waxaa inoogu sugnaatay xadiidkii Abu Hurayra uu wariyey, xadiidkii Abu Hurayra radiyallahu canhu uu wariyey oo waxa weeye shafaacada, xadiidkii dheeraa oo shafaaca ayaa waxaa ku sugnaatay inuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam markay dadku dhibaatadu ka badato oo ay jeclaystaan maaragtay in ay shafaaca ilaahay weydiistaan oo ilaahay looga shafeeca qaado oo la kala xukmiyo ayay waxa u imaanayaa nabiyullaahi nuux calayhi salaam fayaquulu wuxuu oranayaa, waxay oranayaan yaa nuux anta awala rusul ila alardi wasamaaka allahu cabdan shakuura, rasuulkii ugu horreeyey oo waxaa tahay dhulka loo diray oo dadka loo soo diray ilaahayna wuxuu kugu magacaabay cabdan shakuuran, addoonkii ilaahay u shukri naqayey oo aad iyo aad u shukri naqa badnaa. Ishfac lanaa ilaa rabbika alaa taraa maa naxnu fiihi alaa taraa maa qad balagana, markii dhibaatadii ka badatay ayay waxay leeyihiin miyaadan u jeedin dhibaatadana soo gaartay iyo waxa na haysta iyo mashaakilka taagan, miyaadan arkaynin ilaahaygii subxaana qaadirka ah noo bari oo nooga shafeeca qaad oo waxa weeye kaale ilaahay noo bari in la kala xukmiyo. Markaasu waxa uu leeyahay fayaquulu lahum, wuxuu oranayaa inna rabbii qad ghadiba alyawma ghadaban shadiidan lam yaghdab qablahu mithl, waxa uu oranayaa ilaahay maanta wuxuu carooday caro uunan weligii tan oo kale caroon oo aad iyo aad u adag oo waxa weeye shadiid ah, mar dambana uuna saan oo kale u caroonaynin ayuu maanta carooday
nafsii nafsii ayuu leeyahay. Marka waxa uu leeyahay marka wa innahu qad kaanat lii dacwatun dacowtu biha calaa qowmi, dacwadaydii iyo baryadii ilaahay uu iga ajiibi lahaa waxa aan baryay qoomkaygii markay dhibeen in ilaahay uu halaago, waana la halaagay. Markaasuu wuxuu odhanayaa nafsii nafsii idhabuu ilaa ibraahim calayhi salaam, nabiyullaahi ibraahim orda u taga, anigu waxaan qaban kara ma jirto maanta. Nafsii nafsii ayuu odhanayaa, ilaahu aniga ibadaadi. Markaasay ka soo tegayaan oo waxay u imaanayaan nabiyullaahi ibraahim. Marka xadiidkani waa dheer yahay, nebi walba meesha ku saabsan baynu ka soo qaadanaynaa. Bukhaari iyo muslim baa wariyey, waa xadiid aada u dheer weeye oo ka sheekeynaya xadiidkii shafaacada oo dheera. Waxaa marka xadiidka inoogu sugnaatay inuu yahay nabiyullaahi nuux calayhi salaam rasuulkii koowaad oo basharka loo soo diray. Nabiyullaahi aadam nebi buu ahaa, ilaahay baa u waxyoon jiray. Nabiyullaahi idriisna nebi buu ahaa, waxayna culimmadu leeyihiin shiith oo uu dhalay nabiyullaahi aadamna nebi buu ahaa. Laakiin waxa weeye rasuul iyo nebi baa kala duwan baynu nidi. Marka rasuulkii ugu horreeyey waa nabiyullaahi nuux, laakiin nebiyo ka horreeyey waa jiraan oo nebinimada iyo waa kala duwan tahay rasuulku. Waxaa dhici karta in maaragtay sideenu soo sheegnay markaynu qisatu idriis ka hadlaynay, waxay yidhaahdaan culummadu rasuul kasta waana nebi waana rasuul, laakiin nebi kasta rasuul inuusan noqon baa dhici karta, leanno nebinimadu waxay ka timaadaa in loo waxyoodo waxyi, in ilaahay u waxyoodo. Laakiin inaan la amrin baa dhici karta oo la oran orod waxa weeye dadka dacwo ugu yeer oo gaarsii oo jihaadkii iyo wixii lamid ahaa. Marka halkaa waxay nooga caddaatay inuu yahay nabiyullaahi nuux calayhi salaam rasuulkii ugu horreeyey oo waxa weeye dadka loo soo diray. Wa amaa mataa ursila, goormaa la diray oo waqtigee baa dadka loo soo diray. Faqad waradat annahu ursila bacda aadam calayhi salaam casharata quruun, waxaa soo aroortay oo xadiidkii aba umaama ku sugnaatay in toban qarni ka bacdi in loo soo diray maaragtay rasuul nabiyullaahi aadam iyo waxa weeye nebi nuux calayhi salaam inay u dhexeeyeen toban qarni ayaa maaragtay sugnaatay. Qarniguna waxa weeye waa muddo maaragtay ilaa iyo boqol sano ah weeye. Marka waxaa ku sugnaaday xadiidkii abi umaama uu warinaya waxa uu yidhi, nin baa weydiiyey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkaasna riwaayadda imaamu axmed ayaa caddaysay, waa abu dharri alghafaari raximahu llah ninkaa weye. oo wuxuu ku yidhi nebiga abu dharri ayaa nebiga wuxuu ku yidhi, yaa rasuul allah rasuulka ilaahyo, annabiyun kaana aadam, nebi miyuu ahaa aadam calayhi salaam? markaasuu wuxuu yidhi nebigu, nacam mukallamun, nebi ilaahay uu la hadlay buu ahaa oo loo waxyooday. markaasuu waxa uu ku yidhi oo haddana weydiiyey, fa kam kaana baynahu wa bayna nuuxin, meeqaa u dhexaysay nebiyullaahi aadam iyo nebiyullaahi nuux calayhi salaam? markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, casharatu quruunin, toban qarni ayaa u dhexaysay. marka toban qarni waa taqriiban kun sano weeye ayaa maaragtay u dhexaysay. xadiidka ibni xibaan baa wariyey iyo tabarani, waana xadiis saxiixa sida uu leeyahay ibni kathiir raximahullah, calaa shardi muslim inuu yahay ayuu maaragtay ku magacaabay, oo saxiix calaa shardi muslim weeye buu yidhi. wa saxaxahu alxaakim, imaamu alxaakim ayaa saxiixiyey calaa shardi muslim, wa waafaqahu dahabi, imaamu dahabina waa ku raacay. marka ibni kathiir iyo xaakim iyo imaamu dahabi intuba waa saxiixiyeen, waa xadiis saxiixa marka, oo waxa weeye laa shaka fiihi, wax shaki ayna ku jirin. halkaa marka waxay nooga caddaatay inay toban qarni u dhexaysay oo waxa weeye kun sano inay u dhexaysay ayaa halkaa inooga caddaatay. waxaa sidoo kale ka sugnaatay oo waxa weeye xaakim uu wariyey, cabdullaahi ibni cabaas ayaa waxa uu yidhi, kaana bayna nuuxin wa aadam casharata quruun kulluhum calaa shariicatin min alxaq, iyagoo dhan oo tobankaa qarni waxay dadkaasi ahaayeen buu yidhi shareecadii islaamka ayay ku socdeen,
oo xaq bay ku taagnaayeen oo shirki ma jirin, oo waxa weeye dad waxay ahaayeen ilaahay ka cabsanaya oo aan wax shirkiyaba markaas aan samaynaynin. 10 qarni marka dadku waa wanaagsanaayeen oo diintii nebi aadam bay haysteen, iyo waxa weeye nabiyullaahi idriis iyo shiid iyo diintii lagu soo dejiyey ayay haysteen, oo waxa weeye dad wanaagsan bay ahaayeen. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Fabacata allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin, wuxuu markaa ilaahay soo diray nebiyadii oo waxa weeye mubashiriina, u bishaaraynaya in alla intii ilaahay rumaysa oo waxa weeye dadkii mu'miniinta ahaa u bishaaraynaya, oo janno iyo wanaag iyo waxa weeye nicmada ilaahay agta ay ka helayaan ugu bishaaraynaya. Wa mundiriina, cadaab iyo ciqaabna ka digaya, oo dhibaatada iyo mashaakilka yaalla iyo ciqaabkana ka digaya ayay markaa maaragtay loo soo diray markaa. Wa fii riwaayati, riwaayad kale waxay ahayd, kulluhum cala alislaam, islaamnimo ayay iyagoo dhan ku taagnaayeen, oo dad muslimiina ayay ahaayeen 10 qarni oo diintii nebi aadam lama bedelin. Diintii waxa weeye nabiyullaahi idriis, shiid, maaragtay kulli ayay maaragtay ku taagnaayeen, oo diin xaqa la haystay, oo dadku shirki ma samaynin 10 qarni. Xaakim ayaa wariyey xadiidka, imaamu xaakim ayaa wariyey, wuxuuna yidhi waa saxiix calaa shardi albukhaari, walam yukharijaahu, muslim iyo bukhaarina ma warin, wa waafaqahu dahabi, imaamu dahabina waa ku waafaqay. Sidaa daraaddeed marka waa xadiid saxiixa, waa ahar saxiixa wey, waa aharka cabdullahi ibni cabbaas, waana saxiix wey. Waxa uu leeyahay marka ibnu kathiir raximahullah, fain kana almuraadu bilqarni 100 sanatin kama huwa almutabaadiru cinda kathiirin min annaas, haddii arrinta uu loo jeedo oo xadiidka iyo waxa weeye atharka cabdullahi ibn cabbaas iyo waxa weeye xadiidka nebigu 10 qarni oo ay sheegeen, haddii loo jeedo buu yidhi 100 sano, sida waadixa oo dadku wada yaqaaniin, oo waxa weeye hadda haddii la yidhaahdo qarni, dadku waxay iska isla markaba u degdegayaan inay tahay macnaha loo jeedo 100 sano. Fa baynahumaa 1000 sanatin laa maxaala, haddii ay noocaa tahay 1000 sano ayaa u dhexaysay nabiyullaahi aadam wa nabiyullaahi nuux calayhi salaam. Wuxuu yidhi laakiin buu yidhi laa yanfi an yakuuna akthar biictibaari maa qayada ibnu cabbaas bilislaam, laakiin waxaa dhici karta buu yidhi sida cabdullahi ibnu cabbaas uu yidhi calal islaam ayay ku taagnaayeen oo islaamnimo ayay ku taagnaayeen, qarniga in loo jeedo jiil oo macnaha dadkii waqti wada noolaa, markaa waa ka badan kartaa maaragtay 100 sano. Laakiin wuxuu yidhi wa hada yaruddu qawla man zacma min ahli tawaariikh wa gayrihim min ahli lkitaabi ana qaabiila wa banihi cabadu nnaar, arrintaa marka waxay radiyeysaa buu yidhi, oo waxa weeye ay baatil ka dhigaysaa dadka ahlu kitaabka ee dadka taariikhda, ahlu taariikha, nimanka taariikhda qora ayaa qeyb ka mida waxay soo guuriyeen qaabiil in uu waxa weeye isaga iyo duriyadiisii inay caabudeen oo gaaloobeen oo shirki sameeyeen oo ay qoraxda caabudeen ayuu soo guurinayaan qowlkaa marka inuu baatil yahay ayuu maaragtay xadiidka iyo atharka cabdullahi ibn cabbaasba caddaynaya, leanna waxa weeye 10 qarni ayay ku taagnaayeen baa la yidhi, oo waxa weeye cala alislaami, iyagoo dadkii muslimiina ayna shirki samaynin. Marka shirkigii ugu horreeya wuxuu bilaabmay waqtigii nabiyullaahi nuux calayhi salaam, marka qaabiil walaalkii ha dilo oo dembi ha galo, laakiin shirki buu sameeyey oo waa gaaloobay, taasi waxa weeye waa khalad weye, oo waxa weeye wax adilaa ku sugana lama hayo, waana baatil, oo waxa weeye dadkaas dad islaama ayay ahaayeen wey. Qaala wuxuu yidhi marka ibnu kathiir raximahullah, wa in kana almuraadu, haddii laakiin loo jeedo buu yidhi bilqarni, qarniga aljiil haddii loola jeedo buu yidhi, marka qowlkiisa hore wuxuu inoogu caddaynayaa haddii qarniga loo jeedo 100 sano 1000 sana udhexaysay, ama qowlkan dambe waxa uu leeyahay haddii loo jeedo buu yidhi qarniga jiil mar wada noolaa, jiilka waxaa la yidhaha dadkii waqti wada nool oo isa soo gaaray,
marka 100 sano waa ka badan kartaa, oo waxa weeye ummaddu wakti badan ama 200 sano ay gaari kartaa ama waa ka badan kartaa ayuu maaragtay leeyahay. sida qowluhu tacaala ilaahay uu yidhi meelo badan qur-aanka, wa kam ahlaknaa min alquruuni min bacdi nuuxin ay min alumam. marka masalan reer caad oo kale oo qowm hood ama saalix ama qowmu luut, waxaa dhici karta inay 100 sano iyo ka badanba noolaayeen, oo waxa weeye qarniyo badan ay noolaayeen, laakiin ilaahay wuxuu ku magacaabay quruun, oo waxa weeye qarni baa laga dhigay. min bacdi nuuxin wa kafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. marka halkaa waxaad ka garanaysaa in ay yihiin qarniga mararka qaarkood in loola jeedo wax aan maaragtay 100 sano ka badan ee loo jeedo ummad mar wada noolayd. wa qowluhu tacaala ilaahay haddana waxa uu yidhi thuma anshanaa min bacdihim qarnan aakhariin, ay macnaha ummad kale ayaanu abuurnay. marka ummaddii wakti wada nool oo waxa weeye isku faraca oo isku waktiya uu isa soo gaargaartay oo hal nebi loo diray ayaa la yidhahdaa qarni, markaas waxa weeye lagu magacaabi karaa. sidoo kale ilahay wuxuu yidhi wa aadan wa thamuuda wa asxaaba arrasi wa quruunan bayna dalika, ay umaman bayna dalika, ummado u dhexeeyey. marka halkaa waxaa ka garanaysaa in ay maaragtay qarnigu uu maaragtay noqon karo maaragtay 100 sano ka badan. nebigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi khayru nnaasi qarnii qarnii, ay macnaha ummadayda waktigayga aan joogo. marka qarnigii qarnu saxaaba ayaa la yidhahdaa, waktigii 100 sano oo saxaabadii oo dhan waktigay noolaayeen. marka 100 sano waa ka badnayd, oo waxa weeye saxaabadii qaar baa markii islaamka laga soo tiriyo 100 sano ka badan gaaray, oo waxa weeye nebigii wax badan ka dambeeyey. marka sidaa daraaddeed ayay maaragtay khayru nnaasi qarni, ay saxaabatii weye. marka halkaa ayaa maaragtay waxa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waxaa halkaa marka ka caddaatay bi Ibn Kathiir inuu maaragtay ay suurtagal tahay in jiil loo jeedo, oo waxa weeye ay markaas wakti badanna noolaan jireen haddii saa lagu fasira buu yidhi marka, oo ay noqoto qarniga inaan 100 sano loo jeedina, laakiin loo jeedo ummad ummado in loo jeedo, haddaba markaa waxa weeye wakti aad u badan oo waxa dhici karta kumanaan sano inay noqoto intii u dhexaysay bayna aadam wa nuux calayhi salaam. wabiljumlati buu yidhi marka arrinta si kastaba ha noqotee, nuux calayhi salaam ilaahay wuxuu u diray nebi maaragtay qoomkiisii oo reer qowmu nuux ayaa loo diray. lama cubidat alasnaamu waaltawaaqiitu, markii loo markay caabudeen sanamyadii oo dawaaqiidii ay raaceen oo waxa weeye ay jidkii ilaahay ka leexdeen ayaa nebiyullaahi nuux loo diray calayhi salaam, oo dadka ay bilaabeen gaalnimo iyo shirki ayaa markaa nebiyullaahi nuux loo diray. raxmatan lilcibaad fabacathahu allahu raxmatan lilcibaad, naxariis ilaahay uu ummadda u naxariisanayo ayaa loogu diray, oo shirkiga iyo dhibaatada looga digayey oo lalahaa war ka jooga waxaan waa ku halaagsamaysaane ayaa maaragtay ilaahay ugu diray. fa kaana awala rasuulin bucitha ilaa ahli lardi ayuu yidhi marka ibnu kathiir raximahullah, wuxuu ahaa markaa rasuulkii ugu horreeyey oo waxa weeye loo diray dhulka loo soo diray ayuu ahaa marka weeye. saa ayuu maaragtay ibnu kathiir ku gebagabeeyey oo wuxuu yidhi rasuulkii ugu horreeyey ayuu ahaa. ama waxa weeye tacriiftiisa nabiyullaahi nuux calayhi salaam, culamada qaar waxay leeyihiin cabdilkhafaar ayaa la oran jiray, laakiin waxa weeye magaciisa rasmiga ilaahay ku magacaabay waa nuux weeye. marka wuxuu yidhi ibnu kathiir waxaa la oran jiray buy nuux ibnu laamaka ibnu matushaalax ibnu akhnuuqa, akhnuuqaasi marka waa idriis calayhi salaam weye. marka haddii halkaa ay noqoto idriis oo inuu saa u galo, nuux waxa weeye waa kow, aabihiina waa laamaka, awowgiina waxa weeye waa matushaalax, awowgiisa labaad baa idrisa. marka waxa weeye wax dheerba kama uu socon nabiyullaahi idriis calayhi salaam. marka idriisna waa soo sharaxnay, oo waxa weeye waxaynu kusoo sheegnay qisadiisa, manaan ka sheekeynayna man haddii idriis la gaaro
yarada ayaa aabihii la odhan jiray, ibn mahalaliil, ibn qinana, ibn anusha, ibn shitha, ibn aadam calayhi salaam. Marka shith ayaa maaragtay faraciisii ayuu gelaya, shith oo uu dhalay nabiyullahi aadam faraciisi ayuu gelayaa buu yidhi ibn kathiir raximahullah. Saas ayuu maaragtay uu maaragtay kusoo naqliyey. Laakiin kolley wax xadiid iyo aayad ku sugnaatay maahe, waa wax taariikhda iyo waxa weeye dadkii taariikhda qore laga helay, ee maaha wax maaragtay ku sugnaaday xadiid iyo aayad. Wax caqiide oo waxa weeye laga qaadanayo iyo xukum sharci oo laga qaadanayana ma jirto, leanna waxa weeye waxba kuma xiraa, oo waxa weeye caqiide maanta ka kordhaysa nabiyullahi nuux abtiriskiisi in la ogaado, wax caqiidaha ku xiran ma jiraan. Marka wuxuu leeyahay aabihii laamaka ayaa la odhan jiray, awowgiina matushaalaxaas ayaa la odhan jiray. Saas ayuu maaragtay ku keenay. Awowgiisa labaadna waxa weeye waa Idriis calayhi salaam. Waxay isku khilaafeen bu yidhi culummadu, wakhtalafu, waxay isku khilaafeen bu yidhi fii miqdaari sinnihi yowma bucid, meequu jiray ayaa la isku khilaafay. Waxaa xaqiiqaa oo jirta oo macnaha inoo imaan doonta 950 inuu reerkiisii la joogay oo dacwada ugu yeerayey, falabita fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama ayuu yidhi ilaahay. Laakiin waqtigii la diray meequu jiray, da'diisu insay ahayd, ayaa waxa weeye wax daliila oo cad loo haynin, oo waxa weeye sidii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam daliil cad loogu hayo inuu 40 jiray markii waxa weeye la diray. Halkan wax daliila oo cad looma hayo oo sugan nebiyullahi nuux meequu jiray waqtigii la diray. Qaar waxay yidhahdeen, marka ibn kathiir wuxuu leeyahay, qaar waxay yidhahdeen ahlu taariikhda waxa uu jiray 50, qaarna waxay yidhahdeen waxa uu jiray 350 ayuu jiray, qaarna waxay yidhahdeen 480 uu jiray. Ibn Jariir ayaa intaaba wariyey qowlkan saddexaad oo 480 wuxuu u tiriyey cabdullahi ibn cabaas, oo ibn Jariir ba ayaa tafsiirkiisa ku keenay. Laakiin waa banu israa'iiliyaad bay u badan tahay, leanna wax cad cad oo daliila oo ku sugnaaday inuu da'daa jiray lama hayo. Marka waa cilmi qeyb weeye, ilaahay baa garanaya. Laakiin kolley ahlu taariikhu saasay keenayaan inuu maaragtay waqtigaas uu jiray. Intaa marka waxaynu uga gudbaynaa tacriiftiisii iyo waxa weeye inuu yahay rasuulkii ugu horreeyey oo basharka loo diray, oo waxa weeye ugu horreeyey. Laakiin nebiya waa ka horreeyeen, oo nebiyullahi Idriis iyo nebi aadam iyo shiith ayaa ka horreeyey, ayaa maaragtay sida sugan. waxaynu usoo gudbaynaa marka qodobka labaad, oo waxa weeye qisadiisa, bal sida ay qur-aanka ugu soo aroortay ayaynu aayadaha keenaynaa oo waxa weeye sharaxaynaa, kabacdi baan qodob u gudbaynaa oo aan qodobaynaynaa. marka qaala ibn kathiir raximahullah waxa uu yidhi, waqad dakara allahu qisatahu wama kana min qowmihi, qisadiisa ilaahay kitaabka meelo badan buu ku sheegay, iyo waxa weeye wixii dhex maray qowmkiisii, iyo sidii waxa weeye ay u gaaloobeen, iyo markay gaaloobeen duufaantii, iyo waxa weeye ilaahay isu ahlaagay meelo badan oo aad iyo aad u badan ayuu ilaahay kitaabka kaga hadlay, oo waxa weeye aan la soo koobi karin, iyo sidii u badbaadiyey, iyo doontii la yidhi samee, waxa weeye suurado aad u badan buu ilaahay kaga hadlay. marka ugu horreysa waxaynu soo qaadanaynaa sida suurati al-acraaf ayaynu ugu hormarinaynaa. ilaahay wuxuu yidhi, laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. ilaahay waxa uu yidhi, waxaanu u dirnay nabiyullaahi nuux qoomkiisii ayaanu u dirnay, mar alla marka loo diray ayuu wuxuu ka bilaabay, nebi kastana saasuu ka bilaabaya, oo nebi walba wuxuu ka bilaabayaa iyo rasuul walba inuu qoomkiisa ugu yeero dacwada tawxiidka. waxa uu ku yidhi, yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru innii akhaafu calaykum, waxaan idin ilaah kale ma lihdina ilaahay caabuda ayuu yidhi, oo ilaahay maaragtay subxaana qaadirkaa cibaadada u gaar yeela, oo shirkigaan iyo waxaan iska daaya, waxaan idinkaga cabsanayaa buu yidhi cadaab aad iyo aad u weyn. qaala almala'u min qowmi, nimankii madaxweynta odayaasha ahaa oo cidda hogaaminayey oo warkooda soconayey ayaa hadlay, oo gaalada ahaa,
waxay yidhaahdeen innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, waxaan uma kuu jeednaa oo kuu aragnaa nin wareersan inaad tahay oo baadiyaysan oo dhunsan. lanna sababtu maxay tahay ay u leeyihiin waa dhunsan tahay, dariiqii iyo waxa weeye meeshii dadku mari jiray iyo sanamyadii la caabudi jiray iyo wixii aabbayaa laga soo gaaray ayaad khilaaftay. marka sidaa daraaddeed waxaan u aragnaa nin wareersan oo dhunsan inaad tahay. markaasuu u jawaabay wuxuu yidhi qaala yaa qowmi laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin, wuxuu yidhi qoomkaygiiow ehelkaygiiow gac maaragtay qaraabada dadku la ahaa baadinimo iguma sugna oo ma baadiyaysni, laakiin rasuul ilaahay soo diray baan ahay. uballigukum risaalaati rabbii, waxaan idin soo gaarsiinayaa wixii ilaahay ila soo diray. wa ansaxu lakum, waana idin naseexaynayaa. wa aclamu lakum, wa aclamu, waxaan ogahay min allaahi maa laa taclamuun, ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay oo ilaahay ii waxyooday wixiidan idinku garanaynin oo aad jaahil ka tihiin ba aniga ilaahay ii waxyooday, sidaa daraaddeed ayaan idinku naseexaynayaa. marka aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum, ma waxaad la yaaban tihiin inuu idiin yimid dikrigii ilaahay, diin in laydiin soo diray, rasuul laydiin soo diray, diinna laydiin soo dejiyey, oo waxa weeye waxyi ilaahay idiin yimid, miyaad la yaaban tihiin nin idinkayda ka midana in laydiin soo diray. liyundirakum, si uu idinkugu digo, oo waxa weeye xumaanta aad samaynaysaan uu idin yidhaahdo warka jooga, oo waxa weeye dariiqa xaqa qaado uu idin yidhaahdo, oo idin soo gaarsiiya xaqa, miyaad la yaaban tihiin. walitattaquu, waxa weeye walacallakum turxamuun, macnaha inaad ilaahay ka baqdaan oo si a ilaahay markaa lacallakum turxamuun, ilaahay inuu idiin naxariisto, inaad ilaahay ka baqdaan si ilaahay idinku naxariisto. ilaahay marka wuxuu yidhi fakadabuuhu, waa beeniyeen marka, oo waxa weeye qowlkaas iyo waxa weeye wanaaggii intaa u sheegay waxba kama ay soo qaadina, waa beeniyeen. fa anjaynaahu, buu yidhi ilaahay waan badbaadinay isagii iyo waladiina macahu, iyo intii la socotayba filfulki, waxaan ku badbaadinay doontii la yidhi isaga samee. wa akraqna aladiina kadabuu biaayaatina innahum kaanuu qowman camiin, ilaahay wuxuu yidhi waxa aan halaagnay oo harqinay kuwii waxa weeye aayaadkeega iyo waxa weeye qur-aan diintii lasoo dejiyey iyo rasuulkii lasoo diray iyo mucjisadii ilaahay siiyey, kulli kuwii beeniyey ilaahay wuxuu yidhi waa halaagnay marka, oo baddii baa lagu harqiyey, waana inoo imaan doontaa habka loo harqiyey iyo kayfiyada loo harqiyey. waxayna ahaayeen qoon maaragtay aan waxba kala garanaynin oo camiin indhala, oo waxa weye xaqii laga indhatiray. fii suurati alacraaf aayadda 59-64 ayaa aayadahaas ilaahay kaga hadlay. wuxuu ilaahay si fiican maaragtay haddana uga hadlay, oo waxa weeye qisada ugu dheer ay noogu imaanaysaa fii suurati huud, laakiin waxaan ka hormarinaynaa fii suurati yuunus. ilaahay wuxuu yidhi watlu calayhim naba'a nuuxin id qaala liqowmi, nebi maxamed baa ilaahay waxa uu yidhi u sheeg dadkaaga oo ku dul akhri warkii nebiyullaahi nuux calayhi salaam. waxaynu nidhi oo horey usoo sheegnay qasaska, mar walba waxa kitaabka ay ugu soo aroortay oo aad ugu badan tahay oo ilaahay mar walba u leeyahay wadkur ama watlu, in lagu cibro qaato, oo waxa weeye qofku uu ku cibro qaataa la rabaa oo uu ka digtoonaado dadka xun wixii ay sameeyeen oo dadka halaagsamay wixii ay sameeyeen inuu ka digtoonaado. ilaahay marka wuxuu yidhi watlu calayhim naba'a nuuxin id qaala liqowmihi, markii uu ku yidhi qoomkiisii yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaah, hadday idinku cuslaato oo dhib idinku noqotay la joogidaan idinla joogo iyo digriga ilaahay idin xusuusinayo iyo diintaan idinku yeerayo, fa cala allaahi tawakkaltu, anigu ilaahay baan tala saarsada, ilaahayga subxaana qaadirka ayaan tala saarsaday. fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, arrintiina kurmiya, buu yidhi idinka iyo waxa aad shirkiga u samaynaysaanba kulligiin intay isku tagtaan. uma laa yakun amrukum calaykum ghumma, wax dabdabool iyo mugdiya idinka gelin, oo waxa weeye arrintiinu ha noqoto arrin waadixa oo si fiican uga fiirsada. uma qaduu ilaya walaa tunziruun, haddana markaa wax alla wax arabtaan igu sameeya daqiiqadna ha ii kaadinina, oo waxa weeye aniga ha ii kaadinine
wax alla waxaad awoodaan waxba ha akranina waxna ha la harinina, anigu ilaahay baan tala saarsaday, ilaahay baana igu filan ayuu maaragtay leeyahay. qof walba oo muslima saasaa laga rabaa inuu ilaahay tala saarsado, oo waxa weeye markay arrintu adkaato ama fitan ku dhaco ama dhibaatadu dhacdo in ilaahay la tala saarsado. waxau yidhi fain tawallaytum famaa sa'altukum, haddii aad jeensataan oo waxa weeye aad diintii ka jeensataan, aniga ida weydiisan maya min ajrin, wax xoolaa idakama rabo oo waxaan xoolaha idaka doonaya ma jirto. qof walboo daaciyana saasaa laga rabaa in uu yidhaahdo in ajriya ilaa cala allah, anigu ajarkayga iyo waxa weeye wanaagga aan rabo ilaahay baan ka rabaa, idinka xoolo idakama rabo, waxna idaka dooni mayo, inuu yidhaahdo weeye qof walba oo muslima oo uu ku daydo maaragtay nebiyadii iyo rususha ilaahay soo diray. aniga waxaa la yaamray buu yidhi, wa umirtu an akuuna min almuslimiin, aniga ilaahay wuxuu yaamray inaan ka mid noqdo dadka muslimiinta oo ilaahay u hoggaansamay oo dariiqiisii raacaya oo xaqa u hoggaansamaya shirkigana banaanka ka maraya. ilaahay wuxuu yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen, fanajaynaahu waan badbaadinay, waman macahu, iyo intii la socotayba fi lfulki, doontii ayaan ku badbaadinay, wajacalnaahum khalaa'ifa, waxaanuna ka dhignay kuwii iyagu tarmaya oo gadaal, macnaha iyagaan dhaxal siinay dhulkii, wa aqraqna aladiina kadabuu biaayaatina, kuwii aayaadkayaga iyo waxa weeye diinta beeniyeyna waan halaagnay oo waan harqinay buu yidhi ilaahay, oo baddii baan ku harqinay. fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin, eeg baa la yidhi markaa sida ay noqotay cirib damboodkeedii oo waxa weeye meesha ay ku dambeeyeen iyo halaagga ku dhacay kuwii diinta ilaahay beeniyey. fi suurati yuunus aayadda 71 ilaa 73 ayaa aayadahaasna ilaahay maaragtay kaga hadlay. fii suurati huud ayaa si fiican u kala dhigdhigaysa iyo fii suurati nuux markaynu u tagno. fi suurati huud ilaahay waxa uu yidhi, walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin, nebi ilaahi nuux ayaan dirnay buu yidhi ilaahay qoomkiisii buu u tegoo wuxuu ku yidhi, waxaan ahay nadiir mid idinka idii digaya, mubiinun oo arrintiisu caddahay, allaa tacbuduu ila allah innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim, waxaan idinkaga digayo idinku yeerayana waxa weeye ilaahay maahi ilaah kale inaydan caabudin oo shirkiga banaanka ka martaan, cadaab adag oo aad iyo aad aliim ah oo daran baan idinkaga baqayaa oo idin xanuujiya aakhiro intuu idinku dhici lahaa adduun iyo aakhirada cadaab idin xanuujiya, haddeen ilaahay ka baqa oo waxa weeye ilaahay caabuda. nimankii baa hadlay markaa gaalada ahaa oo madaxye weynta ahaa oo cidda hogaaminayey, faqaala almala'u alladiina kafaruu min qowmi maa naraaka ilaa basharan mitlana wama naraaka ittabacaka ila aladiina hum araadiluna baadiya ra'y, waxay yidhaahdeen nimankii odayaashaa intay hadleen ayay waxay yidhaahdeen, wax kale kuma aragno adiga inaad bashar nala mida tahay mooye, qof nala midaa too waxaadna dheer tahay horta ma jirto marka ugu horreysa, wax kalena kuma aragna adiga iyo inta idin raacdayba inta ku raacday iyo adiguba inaad tihiin waxaan caqli lahayn, araadilu lqowm macnaha kuwii aan caqliga lahayn oo waxba kala garanaynin ayuun baa tihiin oo wax aadna dheertihiin ma jirto weeye, oo waxa weeye dad caqli leh meesha oo isugu tegay ma tiidin wax caqligana ma haysaan. wamaa naraa calay wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin bal nadunukum kaadibiin, wax fadli iyo wanaag aadna dheertihiinna ma aragno, waxaana filaynaa inaad beenlowyaal tihiin oo waxaan aad sheegaysid iyo inta ku raacdayba inaad been isku raacdeen ayaan maaragtay u malaynayna. wuxuu yidhi marka iyagoo saa u caayey ayuu haddana tartiib ula hadlaya, wuxuu yidhi qaala yaa qowmi ara'aytum, ka warrama buu yidhi, in kuntu calaa bayinati min rabbii, haddii ilaahay agtiisa aan maaragtay aayad iyo wax cad kala imid oo ilaahay uu isiiyey dariiq xaqa aan ku taagnahay, bal ka warrama. ee macnaha maxay noqonaysaa haddaan anigu xaq ku taagnaa idinkuna dhunsan tihiin oo aad halaagsantaan halaag idinku dhaco maxaad ka faa'idaysaan. wa aataanii raxmatan min cindihi, ilaahay naxariis iyo wanaag agtiisa ka ahatay haddii u siiyey oo waxyi ilaahay ii waxyooday, facumiyat calaykum, laydaka indhatiray idinka xaqii, anulzimukumuha wa antum lahaa kaarihuun,
miyaan idinku qasbaynaa marka idinku haddii aad diideen oo karaahsanaysaa? Leanna hanuunka ilaah baa haya. ilaahay waatuu nebi maxamed ku yidhi innaka laa tahdi man axbabt walaakina laa yahdi man yasha, qofkuu doona ilaahay baa hanuuniya. ee waxa weye adiga cidaad hanuunin kartid ma jirto wey. marka ilaah baa wa hanuuniye, qof waxa weye isagu hanuunin kara ma jiro. markaas haddana wuxuu ku yidhi wa yaa qowmi laa asalukum calayhi maala, aniga wax xoolaa ida weydiisan mayo. haddaad isleedihi ninkaan xoolo ida ka rabaa, xoolo ida kama rabo. in ajriya ilaa cala allah wama ana bidaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim, aniga ajarkayga ilaahay baan ka rabaa, ilaahay baana ajar isiinaya. kuwaan mu'miniinta oo waxa weeye rumeeyeyna aniga ma cayrinayo oo waxa weeye agteyda ka cayrinmayo. ilaahay bay la kulmeen oo waxa weye ilaahay bay la kulmayaan. ilaahay baana xisaabinaya aakhira markay yimaadaan. hadday mar rumeeyeen camal saalixana la yimaadeen iyagaa mu'miniina. walaakinii araakum qowman tajaaluub, waxaan saydii arkaa dad jaahiliina oo aan waxba kala garanay inaad tihiin. wayaa qowmi man yansurunii min allahi in daratuhum afalaa tadakuruun, haddii aan cayriye buu yidhi oo muslimiintaan iyo dadkaan mu'miniinta aan cayriyo, waxaad mooddaa inay leeyihiin iyadii cayri dadkaan. sidii maaragtay gadaal bay nooga imaan doontaa tafsiirkooda oo aynu tafsiilinaynaa aqwaasha culummadu marka ay ka hadlayaan. marka waxaad moodaa inay leeyihiin dadkaan kula jooga, haddii aad rabti inaad nala hadashid cayri oo waxa weye dadkaa ducafada ayay noo imaanin, sidii nebigana ay quraysh ku tiri oo waxa weye ay tiri ay quraysh yihaahdeen nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, kuwaan kula jooga oo waxa weeye ducafada ah, annaga markaa nala hadlaysiiyey agteeda imaanin ee naga fogee. marka wuxuu yidhi anigu ma cayrinaya buu yidhi, leanna waa dad mu'miniina. walaa aquulu lakum cindii khazaa'inu llah, cilmi keybkiibuu haddana ka hadlay oo wuxuu yidhi aniga ma ogi buu yidhi cilmi keybka, khazaa'inta ilaahayna agtayda ma aha. oo waxa weeye aniga samada iyo dhulka iyo waxaa nicbo ku jirta ilaahay baa oge, anigu wax aan gacan ku hayo ma jiraan, rasuul ilaahay soo diray baan ahay, wax kale oo aan hayo ma jiraan wey. walaa aclamu lgayba, cilmi keybna ma ogi. walaa aquulu lakum innii malak, malagna meyhi, anigu malaa'ig ka mid meyhi, bashar baan ahay. marka waa iyagii marka hore lahaa inaad bashar tahayna wax kalaba kuma aragna, ma naraaka ilaa basharan mitlana, waa runtiinoo bashar baan ahay, aniga malag meyhi buu leeyahy. walaa aquulu liladiina tasdari acyunukum lan yu'tiyahum allahu khayra, mana oranaya buu yidhi kuwaan idinku aad liidaysaan oo aad waxa le dhahaysaan waa dad xun, oo waxa weeye waa iyagii lahaa ma naraaka ila aladiina hum araadiluna ma naraaka taba wama naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, kuwa aan caqli lahayn baa ku raacay oo aan naf lahayn waa iyagii lahaa. marka wuxuu leeyahay kuwaanna aad idinku liidaysaanna aniga waxa weeye ma liiday, oo waxa weeye oran mayo ilaahay khayr siin mayo. allahu aclamu bima fii anfusihim, ilaahay baa og waxa naftooda ku jira, ilaahay baana garanaya qof walba qalbigiisa wixii ku jira. innii idan la min adaalimiin, haddaan saa dhaha buu yidhi oo dadkii mu'miniinta aan dhibaatadaa ku sameeyo, haddaba daalim baan noqonayaa buu yidhi, oo waxa weye dadka daalimiinta ayaan ka mid noqonaya. halkaa marka markay doodii gaartay ayuu wuxuu yidhi marka waxay yidhaahdeen markaa qaaluu yaa nuuxu qad jaadaltana fa aktarta jidaalana fa'tinaa bima tacidunaa in kunta min asaadiqiin, haddii aad waxa weye nuuxow doodii way badatay bay dhaheen, oo waxa weeye aad iyo aad bay dhibaato u timid, in badan waad nagu badisay doodaadii, waxaan aad sheegaysid oo cadaabka aad sheegaysay haddii aad run sheegaysid nooke. gaalo kasta markay nebigooda oo kufrinimadu ka bato ayay nebigooda waxay ku leeyihiin nooken cadaabka aad sheegaysid. waa cajiib wey, wax aad iyo aad u cajiiba wey, leanno shaydaan baa maskaxda ka qabsaday oo waxa weeye wax ay meesha ku hayaan ma jirto wey. qaala markaasi wuxuu yidhi innamaa yaatiikum bihi llah in shaaa wama antum bimucjiziin, ilaahay baa markuu doono idii keenaya, wax aad markaasna kama fakan kartaan mana ilaahayna ma cajis gelin kartaan. oo waxa weeye hadduu doono ilaahay inuu idi cadaabo waa idi cadaabayaa, idinkuna kama fakan kartaan. walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu an yugwiyakum, aniga nasiixada aan idin naseexaynayo wanaagga aan idinku yeelayo wuxuu ida taraya ma jira buu yidhi, haddii ilaahay uu halaag idala maago
oo ilaahay uu doono in uu maaragtay ida halaago, wax ay ida tarayso ma jirto weeye naseexadaydu iyo waxa weeye wanaaggaan idinku yeeray. Leanna waxa weeye hanuunka ilaah baa haya, oo waxa weeye qofka markii ilaahay uu hanuuniyo ayaa naseexadu wax taraysaa iyo wanaagga dadka markii loogu yeero. markaasuu haddana waxa uu yidhi macnaha markuu u caddeeyey inuunan isagu cadaabkii gacanta ku haynin, wax uu maaragtay gacan ku hayana ayna jirin, ilaahay baana idii keenaya haddii uu doono, ilaahay baana hadduu doono ida halaagaya. huwa rabbukum wa ilayhi turjacuun, ilaahay baad u noqonaysaan buu yidhi, aniga waxba gacan kuma hayo. ilaahay markaa wuxuu yidhi am yaquuluuna iftara qul in iftaraytu facalaya ijraami. tani nebi maxamed bay aayaddaani ka hadlaysaa, oo sida mufasiriintu ay leeyihiin, ee nebi maxamed baa waxaa lagu yidhi quraysh waxaa ku dhahdaa markii looga sheekeeyey qisadii, mise waxay leeyihiin adiga ayaa been abuuranaya, waxaad ku dhahdaa haddaan anigu marka been abuuranayo anaa dembigayga iska leh, idinkuna dembigiinaad leedihiin. halkaasuu marka ilaahay haddana waxa uu yidhi wa uuxiya ilaa nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aaman. waxaa lagu yidhi nebi nuux ilaahay waa u waxyooday, waxaa lagu yidhi nuuxow ummaddaada cid dambe oo ku rumaynaysa ma jirto, ilaa intii horay kuu rumaysay mooye cid dambe oo ku rumaynaysa ma jirto. falaa tabtays bima kaanuu yafcaluun, waxba ha ka xumaanin oo ha ka murugoonin oo dhib iyo mashaakil iyay kugu noqonin, waxa ay samaynayaan ma ay rumaynayaan, iimaanna laga heli mayo, waa qoom ilaahay uu halaag la maagay ee faraha ka qaadbaalay. markaasuu ilaahay wuxuu amray markaa markii saa la yidhi wasnaci lfulka biacyunina wa waxyina, samee baa la yidhi markaa, doon samee baa la yidhi, waxyiga ilaahay oo ilaahay oo maaragtay u waxyoonaya saa u samee, habka loo samaynayo kulli ilaahay baa u waxyoonaya iyo waxa weye ilaahay oo ujeeda ayaa la yidhi samee. walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu innahum mugraquun, haddii cadaabtii ilaahay marka timaado oo la cadaabo kuwaan maaragtay ciqaabta u timaadana hay weydiinin kuwa daalimiinta oo waxa weeye hadhow ee naxariisi kuu gelin waa la halaagayaay. wa yasnacu lfulka buu yidhi ilaahay maaragtay doontii buu marka bilaabay inuu sameeyo nabiyullaahi nuux. wa kullamaa mara calayhi mala'u min qowmihi sakhiruu minhu, mar walba oo waxa weeye koox ay soo maraanba way ku dheeldheelayeen oo way ku qosqoslayeen. marka mufasiriintu waxay leeyihin waxay dhahayeen oo doontaan biriga aad ku samaynaysid oo banaanka dhulka aad ku samaynaysid xaggee bad uga keenaysaa ay ku socoto, waa adigaan cillada ku samaynaye, waxa way ku qosqoslayaan. markaasu isaguna wuxuu dhahayey in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun, haddaad hadda nagu qosqososha oo nagu dheeldheesha annaguna hadhow baan idinku dheeldheelaynaa oo idinku qosqoslaynaa weeye, ee waxa weeye hadda idinku saartaan iska yeela. fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhzihi, hadhow baad ogaan doontaan qofka uu cadaabku u yimaado oo waxa weeye annaga miyaa halaagsami doona mise idinka ayaa cadaab u imaanaya. wa yaxilu calayhi cadaabun muqiim, qoomka la halaagi doono hadhow baad ogaan doontaan. ilaahay marka wuxuu yidhi xataa idaa jaa'a amruna, nabiyullaahi nuux baa waxaa loo waxyooday, waxaa la yidhi haddii uu amarkayagii yimaado wa faarat tannuuru, ay ciqaabtii hadday inta timaado faarat tannuuru, marka tannuurka culimmadu waxay ku macnaynayaan ay macnaha haddii biyihii ay soo burqadaan oo dhulka ka soo burqadaan oo waxa weeye meel walba ay maaragtay calaamadii la siiyey ay ahayd oo marka ciqaabku bilaabanayo meel walba biyaha ka soo burqanaya. ilaahay marka wuxuu yidhi qul naxmil fiiha min kullin zawjayni tinayni wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowlu waman aaman wama aamana macahu ilaa qaliil. ilaahay waxa uu yidhi waxaanu ku nidhi markii ay bilaabato ciqaabtu doonta fuula, doontana waxaad saartaa oo ku xambaartaa wax walba dekr dhab iyo lab iyo dhagood ka saar, macnaha wax walba laba ka saar, mid dhedig iyo mid lab ka saar, oo waxa weeye sida matalan xayawaankii iyo wixii oo dhan mid dhedig iyo mid lab ka saar ayaa la yidhi. wa ahlaka, iyo ahalkaaga iyo intii ku rumaysay, ilaa man sabaqa, laakiin ahalka waxaa laga soo reebay waxaa la yidhi ilaa man sabaqa calayhi alqowl, sida maaragtay naagtii xaaskiisii oo kale
iyo waxa weeye wiilkiisii markii dambe harqanayay iyo kulli ay macnaha intii rumaysay ahalkaaga oo iimaan laga helay iyo dadkii mu'miniinta ahaa, ilaahay marka wuxuu yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yar baa rumeeyey oo waxa weye aad iyo aad u yar, cadadkoodana lama sheegin. Hadhow inoo imaanaysaa aqwaasha ay maaragtay mufasiriintu leeyihiin iyo dadku intay leekaayeen rumeeyeyna dib bay inooga imaanaysaa. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. بسنك وقبة على إذا مركع فوشان وإذا قاقيسو ووحا وي بسنك انت وقبتب وحا وي مركعس صار ضدكي وصاو صعداء. إلا يغير وهي تجري بهم في موج كالجبال وحا يسعوني سابا ليري موج في موج أي معناها هرك دوشيسة biyihii markay isqabsadeen oo baddii ay harqatay oo waxa weeye bad ay meeshii noqotay ayay baddii dul sabaynaysaa doontii, dadkiina waa lagu halaagay kale oo gaaladii o dhan baa lagu halaagay. Wanaadaa nuuxun, nuux ayaa marka dhawaaqay oo wiilkiisa u dhawaaqay, wa kaana fii maczalin yaa bunayarka macana walaa takun maca alkaafiriin, kaalay doonta nala soo fuul buu yidhi oo gaalada ha ka mid noqonin oo waxa weeye kaale noo imow. markaasu wuxuu yihi hadda waa gaale, waxaan ma aaminsanay ilaahayna uguma tirogelini. qaala saaawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa, waxaan fuulayaa buu yidhi oo aadayaa buurtaas, buur iga badbaadisa, buur dheer oo maanta biyaha iga badbaadisa. waa gaalnimo ayaa waxaan ka keenayseemo maanta buur miyaa wax badbaadinaysa, qofkaan ilaahay badbaadin badbaadi mayo. markaasuu nabiyullaahi nuux wuxuu yidhi qaala laa caasima alyawma min amri illah ilaa man raxim, qof maanta badbaadaya ma jiro, ilaahay qof uu naxariistay mooye, marka buur ku badbaadin mayso oo waxa weeye wax ku badbaadinaya ma jiraane, war kaale noo imow. ilaahay markaa wuxuu yidhi waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin, baddii ayaa marka harqisay oo kuwii la halaagay buu ka mid noqday oo waxa weeye waa socday wiilkii laanoo gaal buu ahaa. wa qiila ya, markaasaa waxaa la yidhi yaa ardu blaci maaaki wayaa samaau aqlaci waqiida almaau waqudiya alamru wastawat cala aljuudiyi wa qiila bucdan lilqowmi aldhaalimiin, marka ciqaabtii markay dhamaatay ayaa markaa waxaa la yidhi biyihii dhulka waxaa la yidhi biyahaagii jooji, liq baa la yidhi biyahaagii, samadana waxaa la yidhi biyihii jooji, dhulkiina waa qalalay markaa waa joogsatay, doontiina waa joogsatay. cala aljuudiyi, juudigaa marka waxaa la yidhi waa buur ku taalla oo macruufa oo waxa weeye dhulkaa ku taalla oo waxa weeye macruufa, hadhowba inoo imaan doonta aqwaasha ay culummadu ka dhahayaan. markaa kabacdi ayuu waxa uu dhawaaqay nabiyullaahi nuux ilaahay buu la hadlay oo waxa uu ku yidhi ilaahayow wiilkaygii, ina bnii min ahli, wiilkaygii wa ahalkaygu ka mid ahaa, wa ina wacdaka alxaq, ahalkaagana ahalkaygana waa adigii iga ballan qaaday inaan doonta saaroo badbaadiyo, wa anta axkamu alxaakimiin, adiga ayaana laakiin xukumkaagu sax yahay oo waxa weeye wax walba kala xukminaya. markaasaa ilaahay la hadla wuxuu yidhi qaala yaa nuux innahu laysa min ahlik innahu camalun gayru saalix, halkaa marka waa qaacido weyn, qofka waxaa wanaag lagu wada yahay oo lagu wada badbaadayaa oo waxa weeye si walba wanaagga ku imaanayaa markii caqiidada laysaga mid yahay, laakiin markaan caqiidada laysaga mid ahayn waxba tari mayso oo waxa weeye waa qofkii waa halaagsamayaa, nebi baa ay dhalay iyo awliya ay dhalay iyo sheikh baa ay dhalay, midna wax kuu qaban mayso, halaag weeye markaa naftaada haddii adigu aad halaagsid weyn ood gaalowdin walciyaadu billah. marka waxaa layahay weydiinin baa la yidhi waxaadan cilmi ulahayn, leannao camal xun buu sameeyey oo waxa weeye waxaan kaa waaninaya baa la inii aciduka an takuna min aljaahiliin, waxaasoo kale ha weydiin baa la yidhi oo jaahiliinta ha ka mid noqonin. markaasuu ilaahay u toobad keenay oo wuxuu yidhi ilaahay waxaan kaa magangelayaa inaan ku weydiiyo waxaana cilmi ulahayn, wa ilaa takfir lii watarxamnii aku min alkhaasiriin, ilaahay buu u toobad keenay. markaa ayuu ilaahay wuxuu yidhi qiila yaa nuuxu hbid bisalaamin minna wa barakaatin calayk, deg baa la yidhi marka oo waxa weeye dhulkii ku deg maadaama la halaagay gaaladii, dhulkii ku deg baa la yidhi marka nicmadii ilaahay iyo barakadii ilaahay ku deg adiga iyo ummadda kula socotaba. wa umamun sanumaticuhum thuma yamasu mina cadaabun ali, ummadda kula socota iyo adigaba iyo kuwa aanu u nicmayn doonno haddana laakiin cadaab taaban doono markay dib u gaaloobaan
saasaanu u cadaabaynaa qof alla qofkii gaalooba wey. ilaahay wuxuu ku khatimay aayadaha fii suurati Hud, tilka min ambaa'i lgaybi nuuxiiha ilayk. nebi maxamed baa la hadla, waxaa la yidhi taasi waa wax wararkii cilmi keybka ah oo aadan ogeyn oo horay u tegey oo aanu ku waxyoonay. ma kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka min qabli haada, adiga iyo qoomkaagaan quraysh midkiinna ma idan ogeyn mana idan aqoon, leannao kutub horena ugama sheekaynin, taariikh hore ay qoreenna ma ay haysan oo dad ummiyay ahaayeen. fasbir baa la yidhi marka, sabir baa la yidhi marka, ina alcaaqibata lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ayaa cirib dambeedka iska leh oo waxa weeye guulaysanaye, sabir baa la yidhi marka. aayadaha marka fii suurati Hud 25 ilaa 49 ayuu ilaahay kaga hadlay oo waa aayado aad iyo aad u dheer, si fiican buu ukala qisada u kala dhigtay maaragtay qisatu Nuux calayhi salaam. sidoo kale fii suurati maaragtay ambiyaa ilaahay wuxuu ku yidhi wa nuuxan id naadaa min qabl fastajabnaa lahu fanajaynaahu ahlahu min alkarbi alcadiim. ilaahay wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux baa noo yeeray oo maaragtay u dhawaaqay oo waatuu lahaa maaragtay innii maqluubun fantasir, ilaah waa layga adkaaday ii gargaar. markaasuu ilaahay waxa uu yidhi waan ajiibnay isaga iyo ahalkiisiina waan badbaadinay, oo waxa weeye dhibaatadii baan ka badbaadinay, waana uga guurayno waa uga hiilinay qoomkii gaaloobay, diinta ku gaaloobay, aayadihii ilaahay ku gaaloobay. innahum kanuu qawma saw'in fa aqraqnaahum ajmaciin. fii suurati alambiyaa ayuu ilaahay aayadahaas nagu keenay inay maaragtay ilaahay uu halaagay markay diintii ilaahay ku gaaloobeen, rasuulkii ilaahay ay diideen inay raacaan, ciqaabtii ay ku caddaatay oo waxa weeye xukunkii ilaahay ku yimid, halaag iyo waxa weeye mashaakil baa usugnaaday. wa qaala tacaala fii suurati maaragtay mu'minuun walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudullah. fii suurati ilaahay waxa uu ku yidhi fii suurati maaragtay fii suurati almu'minuun walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru afalaa tattaquun, miyidan ilaahay ka cabsanayn buu yidhi, ilaahayga subxaana qaadirkaa ka baqa, ilaahay caabuda, waxaan shirkigaana faraha ka qaada. nimankii baa u jawaabo waxay ku yidhaahdeen faqaala almalau aladiina kafaruu min qowmihi maa haada ila basharu mislukum, dadkoodii bay la hadleen, waxay yidhahdeen ninkaani waa nin idinka idan la mid a, wax uu ida dheer yahayna ma jirto, oo waxa weeye bashar idinka idan la mid a oo aan waxba ida dheerayn weye. yuriidu an yatafadala calaykum, wuxuu doonayaa inuu isagu ida ka fiicnaado oo waxa weeye idinku iska kiin wanaajinayaa oo leeyaha aniga isoo raaca oo warkayga yeela. walow shaa allahu bay yidhahdeen hadduu ilaahay doono la anzala malaa'ikatan maa samicnaa bihaada fii aabaa'ina alawaliin. laba arrimood bay meeshii keenayna, waxay yidhahdeen hadduu ilaahay doono inuu rasuul soo diro, horta meleg buu soo diri lahaa, oo waxa weeye malaa'ig baa ilaahay soo diri lahaaye, waxa weeye qof bilo aadmiya ma soo direen. kow, maxay u daliishadeen marka inaan ilaahay qof uuna soo dirayn bashara, aabbayaashiya weligay kabaanu maqal bay dhaheen, ay macnaha innaa wajadnaa aabaana wey, ama wixii aan aabayaal ka soo gaarno unbaanu qaadanaynaaye wax kale oo aanu yeelayna ma jirta wey. waa wax ummadahoo dhan halaagay, waa waxaas inay leeyihiin aabayaashee wixii aan ka soo gaarno aan ka maqli jirnay unbaan wax ku qaadanayna. markaasu waxa uu yidhi ilaahay waxa uu yidhi markaasu haddana waxay yidhahdeen in huwa ilaa rajulun bihi jinnatun fatarabbasuu xataa xiin, ninkan waa nin iska waashay bay dhaheen, jin baa haya, waa wareersan yahay, midduu iska dhimanayaaye iska daaya, ha iska qayliyo, isaga aakhirkiisa iska dhimanaya, oo waxa weeye cabaar baynu u kaadinayna. qaala rabbi insurnii bima kadabuun, ilaahay buu baryo wuxuu yidhi ilaahay iga gargaar kuwaan diintii beeniye, ilaahay iga gargaar. ilaahay markaasuu wuxuu amray doontii inuu sameeyo, sidii fii suurati Hud aynu kusoo marnay oo kale, ayaa doontii samee la yidhi. marka ilaahay waxa uu yidhi fa awxaynaa ilayhi an isnaci lfulka biacyunina wa waxyina faida jaa amruna wa faarat annuur fasluk fiiha min kulin zawjayn itnayni wa ahlaka ila man sabaqa calayhi alqowlu minhum
walaa tukhaadibnii fi ladiina dalamuu inahum muqraquun. aayadaha awal baynu soo sharaxnay oo fi suurati Hud bay ku jirtay macnaha, laakiin waxaa halkan ku ziyaadaa waxaa la yidhi haddii markii qoomkaa la halaagayo, qoomkaa markii la halaagayo waxba hay gala hadlin, dhaalimiinta markii la halaagayo waxba hay weydiinin. faida stawayta baa la yidhi marka, ilahay wuxuu yidhi faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, haddii aad ku sugnaatid adiga iyo inti ku raacday doontii aa fuushaan, faqul alxamdu lilahi aladii najana min alqowmi aldhaalimiin. mar alla markay doontii marka idinla badbaado oo aad sugnaataan oo nicmadii ilaahay gaartaan, ilaahay u shukri naqa marka, oo waxaa dhahdaa ilaahaygii subxaana qaadirkaa ayaan maaragtay mahad iska leh naga badbaadiyey dhaalimiintii, oo waxa weye inta dhaalimiintii halaagay annagana na badbaadiyey. waqul rabbi anzilnii munzalan mubaarakan wa anta khayru lmunziliin. ilaahu na deji baa la yidhi, oo waxa weeye meel wanaagsan ilaahay ka bari inuu meel wanaagsan ku dejiyo, leanno ilaahay baa waxa weeye meel kasta oo wanaagsan dadka dejiya. ina fii dalika la aayaatin buu yidhi ilaahay, wain kunnaa la mubtaliin, inkastoo la imtixaamay laakiin arrintaasi aayadaa ku sugan oo waxa weeye maadaama dadkaasi ay ilaahay ku gaaloobeen, ciqaabti ilaahay u timid, wax lagu cibro qaato oo qofka muslimkaahi uu ku tadaburo oo waxa weeye uu ka digtoonaado markaa dadkaa dhibaatadii ku dhacday ayaa waxa weye arrintaa ku sugan. fi suurati shucara ilaahay waxa uu ku yidhi sidoo kale, kadabat qowmu nuuxin, way beeniyeen, kadabat qowmu nuuxin almursaliin, mursaliintii oo dhan way beeniyeen. meelo badan bay noo imaan doontaa iyadoo laleeyahay reer hebel waa beeniyeen rusushii oo dhan, hal rasuul baana loo diray. macnahaasi waxa weeye culimmadu waxay yidhaahdeen hal rasuul qofkii beeniya isagoo rususha oo dhan beeniyey buu la mid yahay, leanno rusushu kulligood waxay la yimaadeen anicbudu llaha maa lakum min ilaahin gayru, tawxiid iyo caqiida la yimaadeen, hal mid kii beeniya iyagoo dhan isagoo beeniyey ayuu la mid yahay. id qaala lahum akhuuhum nuuxun alaa tattaquun, ay akhuuhum fi nasab, laakiin diin walaalkula ma ahayn, leanno waa ku gaaloobeen. marka walaalnimada halkan laga hadlayo waxa weeye waa nasabkii oo waxa weeye qabiilkii ayuu la wadaagay, laakiin diintii waa lagu kala tegey, leanno ukhuwadu waa laba nooc, qofkii inaad diin ku walaalowdaan iyo inaad nasab ku walaalowdaan, labadaas ayay ku timaadaa. innii lakum rasuulun amiin fattaqu llaha waadiicuun, rasuul aamina ayaan ahay oo la idinkin soo diray, ilaahay ka cabsada buu yidhi oo adeeca, xoolana ida weydiisan maye oo waxba ida kama rabo oo wax xoolaan ida ka rabo ma jiraan, ilaahaygi ida abuurtay inta ka cabsataan iyo adeeca. qaaluu waxay yidhahdeen marka, anu'minu laka watabacaka alardaluun, war ma waxaan rumaynaynaa adigaan aan kuu jeedno iyo kuwaan eberkaa oon waxba kala garanayno ku raacay. qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun, oo aniga maxay ogeysiyey buy dadkaa waxa ay samaynayaan ilaahay baa xisaabinaye, maana anigu xisaabinaya. qaaluu markaasi waxay yidhahdeen markaasu in xisaabahum ila calaa rabbi low taclamuna low tashcuruna ayuu yidhi, ilaahay haddii aad wax garanaysaan buu yidhi marka, haddaad wax kala garanaysaan ilaahaygii subxaana qaadirkaa baa dadkan xisaabinaya, aad wax ka sheegaysaane anigu xisaabtooda shaqo kumali, anigu waxaa la ii soo diray iimaan iyo waxa weeye tawxiid baa layla soo diray, qofkii rumeeya waa badbaadaya, qofkaan rumayna waa halaagsamaya, ama qof walba wuxuu qalbiga ku qarsado ilaah baa garanaya taa. marka halkaa markay marisi wuxuu yidhi wama ana bidaarid lmu'miniin in ana ilaa nadiiru mubiin, halkaa markay arrintii gaartay oo u caddeeyey inuuna isagu wixii uu awoodi karay inay tahay macnaha tabliiqu dacwa oo una wax kale gacan ku haynin, ayay markaa waxay yidhahdeen qaaluu lain lam tantahi ya nuuxu latakuunanna min almarjuumiin, haddaadan ka joogsan waxaan aad sheegaysid, dacwadaan aad dadka ugu yeeraysa haddaadan joojin, waxaad noqonaysaa kuwa la rajmiyo oo waxa weye dhagax baan kugu dilayna. qaala waxa uu yidhi markaa rabbi ina qowmii kadabuun, dhagax dilba hadday maraysa marka ilaahay buu ku cararay, ilaahay qoomkayga waa ibeeniyeen, faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin, ilaahu aniga iyo inta i rumaysan inaga badbaadi, qoomkaana ilaahuna kala saar marka, waad ujeedaa waxa weye arrintii rajmiga ay maraysaa. ilaahay markaasu waxa uu yidhi
fanajaynaahu macahu fi lfulki lmashxuun, ilaahay waxa uu yidhi doontii ayaan ku badbaadinay isaga iyo intii rumaysayba doontii laga buuxiyey ayaan ku badbaadinay. uma aqraqnaa bacdu lbaaqiin, ina fii dalika laaaya, arrintaasi waxaa ku sugan buu yidhi marka ilaahay aayad baa ku sugan. Markii qoomkaa la halaagay dadkii mu'miniinta ah la badbaadiyey, haddaba arrintaa aayad baa ku sugan in lagu cibro qaato ayay mudan tahay oo qof walba oo muslima uu ku cibro qaato. ilaahay sidoo kale waxa uu ku yidhi fi suurati alcankabuut, walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmi falabitha fiihim alfa sanatin ila khamsiina caama faakhadahum aطuufaan wahum dhaalimuun. ilaahay waxa uu yidhi nabiyullaahi nuux baanu dirnay u dirnay qoomkiisii, 1000 sano ayuu la joogay ilaa 50 sano laga reebay mooye, macnaha 950 sano ayuu la joogay, markaasaa waxaa qabsatay duufaantii kuwii dhaalimiinta. fa anjaynaahu asxaaba asafiina wajacalnaaha aayata lilcaalamiin, intii rumaysay iyo isagiiba doontii baan ku badbaadinay calaamad iyo aayad lagu cibro qaataanan uga dhignay dadkii kale oo caalamiintii oo dhan ayaan uga dhignay wax lagu cibro qaato weeye. fi suurati wasaafaatna ilaahay waxa uu yidhi walaqad naadaanaa nuuxun fala nicma almujiibuun, waa markii uu leeyahay ilaahu ii gargaar oo qoomkaana kala saar, way gaaloobeene. ilaahay waxa uu yidhi marka waan ajiibnay markaa, wanajaynaahu ahlahu min alkarbi alcadiim wajacalnaa duriyatahu hum albaaqiin, dhibtii baan ka badbaadinay isaga iyo duriyadii, duriyadiisii baana waxaan ka dhignay kuwa baaqiga ah oo tarmay, leanna waxay inoo imaan doonta oo culimmadu caddayn doonaan in duriyaddii nebi nuux ay tarmeen, laakiin wax alla wixii nala badbaadiyey oo mu'miniin ahaa inayna tarmin, ee waxa weeye bilow aadmiga oo dhan bacda duufaan inay tahay duriyaddii nebi nuux. aayad kale ilahay waxa uu markaasoo haddana ilahay waxa uu yidhi markaa wataragnaa calayhi fi laakhiriin salaamun calaa nuuxin fi lcaalamiin, nabadgelyo nabiyullaahi nuux dushiisa ah, inna kadalika najzi lmuxsiniin, saasaan maaragtay u abaalmarinaa buu yidhi ilaahay dadka muxsiniinta ah oo wanaagga sameeya, saasaanu ugu abaalgudayna. innahu min cibaadina almu'miniin, cibaad addoommadeedii mu'miniinta ah oo ilaahay rumeeyeybuu ka mid ahaa ayuu yidhi. uma aqraqna alaakhariin, intii kalena waa harqinay oo baddi baan ku shubnay ayuu yidhi maaragtay ilaahay, oo waxa weeye waa la halaagay. fi suurati maaragtay qamar ilaahay waxa uu ku yidhi kadabat qablahum qowmu nuuxin fakadabuu cabdana waqaaluu majnuunun wazdujir, ilaahay waxa uu yidhi way beeniyeen nabiyullaahi nuux addoonkeegii, nabiyullaahi nuux bay beeniyeen, waxayna ku yidhaahdeen waa nin waalan, wayna maaragtay wazdujir macnaheedu waxa weeye ay zajaruuhu bisabbi washatmi, way caayeen oo way dhibeen oo waa la dagaalameen oo dhib oo dhan bay u geysteen ayaa laga wadaa. fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, ilaahay buu qayshado, wuxuu yidhi ilaahay la iga adkaa, halaag baa meeshaan waxa weye ka soo socda, dhib oo dhan baa gaaray, ilaahu rabbi maarata allah subxaana qaadiriga ii gargaar. ilaahay marka wuxuu yidhi fafatxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir, ilaahay wuxuu yidhi markaasaan samadii biyo kasoo furnay burqanaya, wafajarna alarda cuyuunan, ila burqanayana dhulkaan kasoo furnay, faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, biyihii marka cirka ka yimid iyo kuwii dhulka ka yimid ayaa kulmay oo dhul hawadii oo dhan waxay noqotay biyo. waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusu, waxaan ku xambaarnay marka doontii qoryaha iyo waxa weeye masaamiirta la isku dhedhejiyey ahayd ayaan waxa weeye ku badbaadinay isagii iyo intii rumaysayba. tajrii biacyuninaa jazaa'an liman kaana kufir, doontii oo waxa weeye waxyiga ilaahay iyo waxa weeye xukunka ilaahay halkaa ku socota, ilaahay ujeedo oo waxa weeye halkaa ka maamulayo, ayaa waxa weye ilaahay ku badbaadiyey qoomkii gaaloobeena, ilaahay waa halaagay oo waxa weeye kulligood halaag baa u sugnaaday. ilaahay marka wuxuu ku khatimay waxa uu yidhi walaqad taraknaaha aayatan fahal min muddakir, waxaanu maaragtay halkaa uga tagnay aayad iyo calaamade oo waxa weye wax lagu cibro qaatee wax kuwaan toomaya ma jiraan oo waxa weeye kuwaan samaya, fa kayfa kaana cadaabii wa nudur,
see bay noqotay ciqaabtii iyo cadaabtii waxa weeye ilaahay markuu halaagay see bay noqotay marka waxay noqotay in la halaagay oo ay baabeen oo waxa weeye iyagii odhan ay eber noqdeen oo waxa weeye ayna waxba ka harin ayay markaa noqotay oo waxa weeye ciqaabtii ay u timid waxa uu yidhi marka ilaahay haddana fi suurati nuux oo dhan fi suurati nuux oo dhan baa ka sheekaysay haddana marka iyadoo dhan mawada akriyayno laakiin waan soo koobaynaa fi suurati nuux ilaahay awalan waxa uu u diray nabiyullahi nuux qoomkiisii markuu u diray ayuu waxa uu ku yidhi war ilaahay ka baqa oo cadaab baan idinkaga digayaa rasuul baan ahay laydii soo diray ilaahay keliya caabudo waxaan aad samaynaysaanna iska daaya haddii aad saa samaysaan ilaahay baa idii dambi dhaafaya oo dunuubtiina idii dhaafaya dibna idii dhigaya oo cimri dheer ida siinaya iyo waxa weeye wanaag baad ku noolaanaysaan ilaahayna ka baqa ayuu yidhi intaa markay ka diideen ayuu wuxuu yidhi ilaahay ow qaala rabbi inii dacawtu qowmii layla wannahaara habeen iyo maalinba dadkaygii waan u yeeray dacwadiina waa ugu yeeray dacwadiina umay ziyaadin ilaa carar ay sii cararayaan mooye mar walba waan u yeerana waxa ay gelinayaan mar walba markaan ugu yeero diintaada iyo inaad u dembi dhaaftid inay rumeeyaan dariiqa xaqa ayay intay farahooda dhagaha gashadaan oo marada isku duuduubaan ayay maaragtay jeensanayaan oo waxa weeye kibir iyo waxa weeye waxay kasii qaadayaan dhibaato haddana markaasaan waxaa sameeyey kor baan ugu qayliyey oo waxa weeye hoos baan ugu yeeray oo tartiib baan ula faqay oo halhal baan ugu yeeray si walba waan sameeyey oo waxa weeye targhiib baan ku sameeyey waxaan ku yidhi war ilaahay baa idii dembi dhaafaya dembi dhaaf ilaahay weydiista faqul tastakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniina wayajcal lakum anhaara waxaan xusuusiyey buy targhiib wey waxaan jeclaysiiyey waxaan yihi war haddaad ilaahay u toobad keentaan oo dariiqa xaqaa martaan oo ilaahay rumaysaan ilaahay baa idii dembi dhaafaya roob baa laydii keenaya oo waxa weeye maal baa ilaahay idii badinaya oo xoolaha ilaahay idii badinaya oo carruurta ilaahay idii badinaya oo beeraha idii soo baxaya war ilaahay ka baqo waxaan iska daayay maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara war maxaad ilaahay uga cabsan laadihin oo waxa weeye xaqa tuqaa ilaahay maxaad uga cabsan laadihin oo waxa weye maad ilaahay ka cabsata waqad khalaqakum adwaara ay macnaha adwaarku waxa weeye xaalan bacda xaal idinkoo marka hore candhuufaa kabacdi haddana markaa dhiig noqday macnaha riximkooyo markaa ku jirteen intaa ilaahay idinsoo kala bedbedelayay war ilaahay ka cabsada haddana markaasuu wuxuu tusay koomka ilaahay oo wuxuu ku yidhi alam tarow kayfa khalaqa allahu sabca samaawaatin dibaaqa war miyidan ujeedin samadan ida ka sarraysa sida ilaahay u abuuray toddoba sano oo isa saaran oo waxa weye wax tiirara aan lahayn oo waxa weye ilaahay u isa saaray wa jacala alqamara fiihina nuura qoraxdi dayixiina ilaahay uu nuur uga dhigay oo habeenkii aad ifsanaysaan qoraxdiina waxa weeye maalintii aad ifsanaysaan haddana markaa waxa weeye intaasoo dhan markuu soo xusuusiyey oo wax walba soo xusuusiyey oo si walba u galay oo waxa weeye u sheegay inaad dhulka laydka abuuray oo dhimanaysaan oo dhulka ku noqonaysaan oo dhulka laydka soo saaray kulli markuu u sheegay oo waxa weeye nooc walba uu waxa weeye ula hadlay ayuu markaa haddana waxa uu yidhi ilaahay waxa uu yidhi marka qaala nuuxu rabbi innahum casawni wattabacuu man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara ilaahayow aniga way caasiyeen buu yidhi imana adeecayaan wayna iga leexdeen waxa ay raaceen marka qoom waxa weeye aan wax khasaara mooye wax kale ay u kordhinayaan ayna jirin xoolihii iyo wanaaggii aafiisa iyo carruurtiiba khasaaray ka qaadeen waxa ayna yidhaahdeen marka wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wanasra marka nimankaas magacyadooda niman saalixiinay ahaayeen qayb dambe ayay noogu imaanaysaa oo mar gaaraan tafsiirinaynaa waxa loola jeedo maaragtay shantaas magac iyo waxa weeye rag saalixiina inay ahaayeen markaasuu haddana waxa uu yidhi markuu arkay marka halka ina arrintii gaartay
oo waxa weeye ayna wax faa'iida soo wadin ayuu habaaray marka aakhirkii ugu dambeeyey. Oo wuxuu yidhi waqaala nuuxu rabbi laa tadar calaa ardi min alkaafiriina dayaara innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara rabbi igfir lii waliwaalidaya. Markuu marka habaaray iyagii oo yidhi ilaahw xabad ha kaga tegin oo kulligood dhammee oo baabah ka dhig ayuu ilaahay beriyey haddana, oo waxa uu yidhi ilaahayow aniga rabbi igfir lii waliwaalidaya waliman dakala baytiya mu'mina walilmu'miniina walmu'minaat walaa tazidi aldaalimiina ila tabaara. ilaahw aniga iyo intii i rumaysay iyo waalidkayba noo naxariiso, gaaladaana xabad ha kaga tegin ayuu yidhi. Waa la baabiyey markaa. Waa ducadii markii ugu horreysay aanu soo sheegaynay oo uu lahaa inii dacowtu calaa qowmii, waxaan habaaray qoomkaygii oo waxa weeye ilaahay iga aqbalay. Waa tii uu kusoo ishaarayay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weye ka sugnaaday halkaa. Marka waxay inooga caddaatay nabiyullaahi nuux calayhi salaam, nabiyullaahi nuux calayhi salaam inuu qoomkiisii u yeeray oo waxa weeye dariiq kasta u maray, si walba ugu yeeray, laakiin maca alasafi shadiid wax rumeeyey inay yaraayeen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad aada u yar baa rumeeyey, intii kaleo dhan waa ku gaaloobay. Marka aayadahan oo dhan hadda ijmaal baan u sheegnay, laakiin insha allahu markaan hadba qeybta waxaan ka soo qaadanaynaa qodobka, markaynu marayno qodob qodob ayaan hadba aayad walba macal shaahidkeeda keenaynaa oo waxa weye aan si fiican u tafsiirinayna. Qodobka saddexaad aan usoo gudbayna waxa weeye ilaahay waxa uu ku ammaanay nabiyullaahi nuux aad buu u ammaanay, meelo badan oo qur-aanka ka mid a ayaa ilaahay ammaanay, qoomkii khilaafayna ilaahay meelo badan buu ku ceebeeyey oo waxa weye ilaahay uu kaga hadlay. Fi suurati nisaa ilaahay waxa uu ku yidhi innaa awxaynaa ilayka, nebi maxamed baa lala hadlayaa, kamaa awxaynaa ilaa nuuxi wannabiyina min bacd. nabiyullaahi waxaan kuu waxyoonay baa la yidhi waxyi sidii aanu ugu waxyoonay nabiyullaahi nuux iyo intii ka dambeysayba. Wa awxaynaa ilaa ibraahima wa ismaaciila wa isxaaqa wa yacquuba walasbaab wa ciisa wa ayuuba wa yuunusa wa haaruna wa sulayman wa aataynaa daawuuda zabuura. Intaasoo dhan waxa weeye waa wada ambiye iyo rasul weeye ilaahay uu waxyooday oo waxa weeye duriyaddii nebi ibraahim iyo nebi nuuxa. wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsushum calayk. aayaddaani waxay inoo caddaysay marka qasasu lambiyaa, inta kitaabka kusoo aroortay iyo sunnaha ayuunbaynu ognahaye inay jiraan rusul kale oo fara badan oon ilaahay uga sheekaynin nebiga inay jiraan ayay aayaddaani caddaynaysa. leanna ilaahay waxa uu yidhi wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu, horey baan kaaga sheekaynay rusul, wa rusulan lam naqsushum calayk, iyo qaar aanu kaaga sheekaynba way jiraan. marka halkaasay ka caddaatay inay rusushu badan yihiin oo waxa weye aada iyo aad ayuu badan yihiin. sababta loo soo dirayayna rususha waxay ahayd lian laa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arrusul, inayna dadku hadhow cududaar la imaanin daraaddeed ayaa rususha loogu soo diray. marka rusushaas ilaahay uu ammaanay oo nebi maxamed uga sheekeeyey ayuu nabiyullaahi nuux ka mid yahay oo weliba waxa weeye aad iyo aad u sharaf badan yahay. fi suurati alancaam ilaahay waxa uu ku yidhi markuu nabiyullaahi ibraahim ka sheekeeyey qisadiisii wa nuuxan hadaynaa min qablu wa min dhuriyatihi, markaa qisatu nabiyullaahi ibraahim ayaa la sii waday, laakiin macal shaahidku waxa weeye ilaahay inuu hanuuniyey nabiyullaahi nuux. aakhirka aayadaha ugu dambeeyana ilaahay waxa uu ku yidhi ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma walxukma waannubuwa fa in yakfur biha haa'ulaa'i faqad wakkalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. waxaa la yidhi rusushii iyo markii laga soo sheekeeyey oo aada u fara badnaa ayaa ilaahay wuxuu yidhi kuwaas aanu soo sheegnay ayaanu aayado iyo nebinimo iyo rusulnimo wasiinay oo waxa weeye aada u fara badnaa. hadday marka kuwaani hadda qureysh ay gaaloodo, hadda waxa weeye kuwa aan gaaloobaynin oo fara badan baa jira oo waxa weeye wax looga baahan yahay ma jirto weeye nooc kuwaan hadday hadda gaaloobaan.
ilaahay markaasuu wuxuu amray, haddana wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadi. ilaahay nebi maxamed wuxuu amray, waxa uu yidhi markuu uga sheekeeyey nebiyada, kuwa aanu kaaga soo sheekaynay baa ilaahay hanuuniye, ku daya hanuunkooda. haddaba marka waxaa la rabaa qof walba markuu qasasul ambiyaa dhegaysto, hanuunka ilaahay uu hanuuniyey nebiyadii iyo intii rumaysay inuu ku daydo, dariiqoodiina uu maro. allahuma ijcalnaa minhum. waxaad ku dhahdaa baa la yidhi qul laa asalukum calayhi ajra in huwa ila dikra lilcaalamiin, aniga wax xoolaa ida weydiisan mayo, waxa weeye waa dikri iyo waano iyo waxa weeye hanuun, oo waxa weeye dadkoo dhan u ah, wax xoolaana idakagama rabo wey. wa qaala tacaala fi suurati tawba alam yatihim naba'u aladiina min qablihim qowmi nuuxin wa caadin wa thamuuda wa qowmi ibraahima wa asxaaba madyan, war miyaynan idii imaan baa leh. marka halkan waxaa lagu ceebaynayaa qoomkii gaalada ahaa, oo waxa weeye nebiyullaahi nuux qoomkiisii ilaahay wuu halaagay. marka ummaddaana la hadlayaa waxaa la leeyahay nebi maxamed, oo waxaad ku dhahdaa qurayshtan hadda diidaysa, oo waxa weeye nimankan hadda gaalnimada la soo taagan, waxaa ku dhahdaa war miyaynan idii imaanin akhbaartii iyo wararkii hore, oo waxa weeye qowmu nuux laga soo bilaabo, qowmu ibraahim, qowmu caad, samuud, kulli miyaana idii imaanin, iyo waxa weeye asxaabu madyan walmutafikaat. mutafikaatkaasi marka waxa weeye baa la yidhi meel ay aabudi jireen, oo waxa weeye ay almunqalibaat xay macnaha waxaa laga wadaa waa nimankii waxa weeye saddexdii magaalo oo waxa weeye madyan oo waxa weeye sadun iyo camuura iyo ayaa laga wadaa. marka qoomamkaasoo dhan oo ilaahay halaagay, miyaan akhbaartoodii idii imaan, maad ilaahay ka cabsataan? fi suurati ibraahimna sidoo kale ilaahay ku yiri, oo waxa weye ilaahay kaga hadlay qoomka aad iyo aad xumaantoodii iyo waxa weye dhibaatada ay sameeyeen, markuu ilaahay yidhi alam ya'tikum naba'u alladiina min qablikum qowmi nuuxin wa caadin wa thamuuda waladiina min qablihim waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila allah. aayaddaana waa qaacido kale oo waxay inoo caddaysay in ay in badan oo umam fara badan, ummado fara badan oo la halaagay inay jiraan, oo waxa weeye ilaahay mooye cid kale og ayna jirin. ilaahay wuxuu yidhi ja'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii ayaa waxay ula yimaadeen aayado cadcad, faradduu aydiyahum fii afwaahim, way radiyeen oo waxa weeye way diideen inay raacaan, rusushiina waa beeniyeen. markaasaa waxaa ku dhacday ciqaabka ilaahay, oo waxay yidhaahdeen markaa innaa kafarnaa bima ursiltum bih wa innaa lafii shaki mima tadcuunanaa ilayhi murib, waa diideen waxay yidhahdeen annaga waxaan laidala soo direyne waa ku gaalownay, been baadna sheegaysaan oo shaki baa nagaga jira waxaan aad wadaan. ilaahay wuxuu ku ammaanay oo kale nabiyullaahi nuux, dhuriyata man xamalnaa maca nuux innahu kaana cabdan shakuura fii suurati isra, cabdan shakuuran ayaa ilaahay ku magacaabo, addoon aad iyo aad u shukri naq badna, oo waxa weeye aad iyo aad u wanaagsana ayuu ilaahay ku magacaabo. wuxuu kaloo ku jiraa nabiyullaahi nuux shanta ululcazmiga, waatuu ilaahay lahaa waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min nuuxin wa ibraahima wa muusa wa ciisa bna maryam wa ciisa bna maryam wa akhadnaa minhum miithaaqan khaliida. nebiyadii oo dhan markii laga qabtay ballan adag ayuu ilaahay shantan wuxuu kasii qabtay ballan aad iyo aad u adag, oo waxa weeye aad u adag ayuu ilaahay shantan ka qaaday, oo waxa weeye waa la adkeeyey ballantoodii, oo waxa weye ululcazmi baa la yidhahdaa, waa shanta aad iyo aad loo adkeeyey, oo waxa weeye rususha ugu adadag wey. waxaa kaloo maaragtay ka sugnaatay inuu maaragtay aayado aad u badan ayaa ilaahay kaga sheekeeyey qoomkiisii iyo qoomamkii kalaba inay rusushoodii wada beeniyeen, oo waxa weye ay aad iyo aad uu ilaahay ku ceebeeyey qoomamkii oo dhan, sida maaragtay uu ilaahay ku yiri fi suurati saad kadabat qablahum qowmu nuuxin wa caadun wa fircawna dilowtaad wa thamuudu wa qowmu luudin wa asxaabu alayka ulaa'ika alaxzaab
in kullun ilaa kadaba arrusul faxaqa ciqaab, kulligood rusushii way beeniyeen, markaasaa ciqaabkii ilaahay ku sugnaaday oo waxa weeye ilaahay baa markaa baabi'iyey, kulligood say u dhamaayeen. Nebi maxamedna waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam in uu raaco waxa weeye diintii iyo waxa weeye dariiqii nebi nuux iyo waxa weeye nebi ibraahim iyo waxa weeye kulli, leanna ilaahay wuxuu yidhi sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayk wama wasayna bihi ibraahima wa muusa wa ciisa an aqiimu ddiina, in diintii la oogo siday nebiyadii u oogeen iyo dariiqii ay mareen in la maro oo waxa weeye dariiqii xaqaa lagu istaago ayuu ilaahay u waxyooday nebi maxamed, rusushii ka horreeyeen u waxyooday oo la yidhi waxaa la diintaa isku khilaafinina oo diintaa ku kala teginina oo waxa weeye caqiidada iyo tawxiidka waxa weeye iyo manhajka waa in isku meel laga maraa oo lagu raacaa rusushii oo waa inaan la khilaafin wey. ilaahay wuxuu aayad kale ku yidhi oo waxa weeye uu kaga hadlayey fi suurati wadaariyaad wa qowma nuuxin min qablu innahum kaanuu qowman faasiqiin, qoomkii nebi nuux waxay ahaayeen buu yidhi ilaahay qoom faasiqiina oy xadgudbay. aayad kale wuxuu ku yidhi innahum kaanuu hum adlama wa adqa, qoom dulmi sameeyey oo dembiyo badan galay oo gaaloobay bay ahaayeen, ilaahay marka waa halaagay ayuu maarata ilaahay noo caddeeyey. ilaahay aayad kale waa suu kulahaa walaqad arsalnaa nuuxan fi suurati xadiid wa ibraahima wajcalnaa fii dhuriyatihim annubuwata waalkitaab faminhum muhtadin wa kahiiru minhum faasiquun, marka ummadahaasoo dhan waxay noqdeen ummad faasiqiina oo halaagsantay wey. waxaan ugu dambaysiinaynaa nabiyullaahi nuux calayhi salaam xaaskiisii markay ku gaarowday iyadiina waxay ka mid noqotay intii faasiqiinta ahayd oo halaagsantay, leanna ilaahay wuxuu yidhi daraba allahu matalan liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luud kaanata taxta cabdayni min cibaadina saalixiin, waxay ahaayeen labadaa gabdhood waxa weeye labadii xaas oo ay qabeen weeye nabiyullaahi nuux iyo nabiyullaahi luud markay ku gaaloobeen oo waxa weeye ay diintii raaci waayeen oo gaalnimo la yimaadeen oo waxa weeye nebigii nebiyadii qabay ay rumayn waayeen, ilaahay waxa weeye wuu halaagay oo intii la halaagay baa lagu daray, waxna uma tarin nebi baa iqabay iyo rasuul baa iqabay midna wax uma tarin. fakhaanataahumaa, way khayaameen oo diintii bay ka leexdeen, ee ma aha khayaano oo zino kuma ay dhicin, laakiin waxa weeye diintii bay ka leexdeen ayaa laga wadaa sida maarata cabdullahi ibn cabaas iyo ay ku fasirayaan. falam yugniyaa canhumaa min allahi shay-a, waxba ugama tarin baa layihi marka. marka nebi nuuxna xaaskiisii wax uma tarin, mar hadday gaalowday wiilkiisiina waxba uma tarin, nebi luudna xaaskiisii waxba uma tarin oo ilaahay ciqaabkiisii kama celin karo, leanna ilaahay ciqaabkiisa waxaa qofka ka celiya iimaan saxiixa iyo camal saalixa, ee waxa weeye hebel baa i dhalay iyo hebel baa waxa weeye ka imid, waxba kaa celin mays. waxaan usoo gudbaynaa marka insha allahu tabaaraka wa tacaala qisadii ayaynu marka tafsiilinaynaa, oo qisadii nebi nuux markaynu qur-aankii soo sheegnay inuu yahay rasuulkii ugu horreeyey soo sheegnay, aayadihii lagu ammaanay aynu soo sheegnay, iyo aayadihii qoomkiisa lagu ceebeeyey iyo waxa weeye sababtii ku keentay inay gaaloobeen ayaynu marka hadda waxaynu ka hadlaynaa qodobka afraad oo oranaya maxaa keenay inxiraafka duriyaddii nebi aadam calayhi salaam inay maaragtay inxiraaf ku dhaco oo qoomkii nebi nuux inay sanamyadan bilaabaan maxaa sabab u ahaa. waxaa inoo soo hormartay cabdullahi ibn cabaas iyo xadiidkii inay yidhaahdeen xadiidkii nebiga laga wariyey oo abi umama iyo waxa weeye atharkii cabdullahi ibn cabaas, waxaa inoo soo hormartay 10 qarni inay dadkaani bayna aadam wa nuux inay kulluhum calal islaam inuu yidhi cabdullahi ibn cabaas, uma cabadu lasnaam, sanamyadii inay caabudeen. sababtu marka maxay ahayd? wuxuu yidhi ibn kathiir raximahullah, sababtu waxay ahayd wixii sida uu wariyey imaam albukhaari cabdullahi ibn cabaas ka warinayo weeye sababta keentay inay dadkaani gaaloobaan oo shirka ku dhacaan. wuxuu yidhi cabdullahi ibn cabaas markuu fasirayay qowluhu tacaala wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum
walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yacuuqa walaa yaquutha wayacuuqa wanasra, shantaa nin markuu yidhi ha ka teginina, shantaa ilaah. Wuxuu yidhi cabdullahi ibn cabaas, marka waxay ahaayeen niman saalixiina oo ilaahay ka baqa oo waxa weeye ahlu khayra oo ilaahay caabuday ahaayeen. Mar alla markii ay dhinteen ayaa awxa shaydaanu ilaa qowmihim, shaydaankii baa u waxyooday dadkiisi dadkoodii oo waxay ku yidhaahdeen aninsibuu ilaa majaalisihim allatii kaanuu yajlisuuna fiiha ansaaban wasamuuha biasmaa'ihim. Wuxuu yidhi meeshii ay fariisan jireen inta magacyadoodii iyo sawiro qortaan oo u ekaysiisaan oo sanam qortaan, meeshii ay fariisan jireen oo ilaahay ku caabudi jireen dhiga, si aad ugu soo xusuusataan ood ugu dayataan, arrintaa sameeye. Way sameeyeen, marka arrintii bay sameeyeen, lama caabudin buu yidhi marka, oo waxa weeye lama caabudin. Markay marka dadkii noocaa sameeyey oo sanamyadan qoray ay baabi'een oo caruurtii dambe timid, ayuu haddana shaydaanka u yimid oo wuxuu ku yidhi kuwaan ayaa aabayaashiin caabudi jireen oo waxa weeye roobka weydiisan jireen oo waxa weeye ilaahye ka dhigan jireen, markaasay caabudeen oo waxa weeye saa loo caabuday. Kabacdi markaas carabtana sidii bay kusoo gaartay oo qoonba qoon bay kasoo dhexlayeen oo shaydaan baa noocaa sameeyey wey. Marka Imaam Bukhaari ayaa wariyey saa ka warinaya maaragtay Cabdullahi ibn Cabaas iyo Cikrama iyo Daxaaq iyo Qataata iyo Maxamed ibn Isxaaq ayaa iyaguna warinaya oo oranaya maaragtay noocaas ayay ahayd. Ibn Jarir Tabari waxa uu leeyahay sidoo kale waxa uu ka warinayaa maaragtay Maxamed ibn Qays waxay ahaayeen dad saalixiina, atbaac bayna lahaayeen oo niman culumaay ahaayeen oo lagu dayda ayay ahaayeen, waa la taqliidiyey marka. Markaasuu shaydaankii ka faa'idaystay oo waxa uu ku yidhi iyaga maaragtay sanamyo sameeya, magacyadoodiina u bixiya si aad ugu soo xusuusataan oo markaaad ilaahay u caabudaan. Markay sameeyeen oo halaagsameen, ayuu haddana intuu u yimid waxa uu ku yidhi qoomkii dambe kuwaan ayay caabudi jireen aabayaashiin, sidaasaa loo caabuday marka. Haddaba shirkigu waxa uu ka bilaabmay marka qabuuro, shirkiga caalamkao dhan qabri buu ka bilaabmay. Maantana meel walba waxa yaalla oo dhibaatadu ka taagan tahay oo dadkii lagu ibtileeyey waa qabuurihii. Marka jacaylka dadku ay u qabaan oo fitrada ku abuuran oo ay jecel yihiin dadka saalixiinta daraaddeed ayaa waxay dadkii ku keentay inay qabuurahoodii caabudaan oo waxa weye ay sanamyo ka dhigtaan oo ay dul fariistaan. Waxaa saxiixeynka ku sugnaatay Bukhaari iyo Muslim, sidoo kale xadiidkii ay warisay Caaisha radiyallahu canha ay leedahay markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xanuunsanayey oo waxa weeye geeridii ay ku soo xaadirtay ayaa waxaa ka sheekeeyey agtiisa Ummu Salama iyo Ummu Xabiiba oo labadooduba markii hore tegey meeshii la yidhaahdo Ardul Xabasha, kaniisad qurux badan oo ay meeshaa kusoo arkeen oo la oran jiray Maariya, oo dadkii Kristanka ah oo meeshaa joogay ay waxa weeye sanamyo inta dhigdhigeen ay halkaa ku caabudi jireen ayay maaragtay ka sheekeeyeen oo yidhaahdeen way qurux badnayd, sawraayiliyilay saasay ahayd ayay ka sheekeeyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaas waxa uu ku yidhi ulaa'ika kuwaasi idaa maata fiihim rajulu saalix, kuwaasi waxay ahaayeen haddii uu qof saalixa uu dhinto, macnaha nimankaas Ardul Xabasha joogay oo waxa weeye nasaaradii oo dhan baa laga sheekeynayaa, haddii uu qof saalixa dhinto oo iyaga ka mid a banow calaa qabrihi masjidan, kaniisad bay ka duldhisi jireen, laanna masjidkooda waa kaniisadda, kaniisad bay ka duldhisi jireen, huma sawaruu fiihi tilka suwar, sawiradaa ayay sawiri jireen oo kaniisadda dhigi jireen, markaasay caawidi jireen ilaa marka nebigu wuxuu yidhi ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda allah, kuwaasi waa kuwa ilaahay agti dadka ugu khayr daran wey, ugu shar badan oo ciqaabta ugu adag la kulmaya waa kuwa weyn, ayuu maaragtay ku magacaabay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna Imaam Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Halkaa marka waxa inooga caddaatay oo waxa weeye intaas inoo cad qodobkaa inooga caddaaday sababtii ku kaliftay inay dadkaani shirki sameeyaan
waxay ahayd qabuuraha. qabuuraha ayaa arrintoo dhan keentay, iyo waxa weye dadkii saalixiinta ay jeclaayeen oo dhintay, iyo jahli, iyo waxa weye diin la-aan. haddaba dadka haddii jahli uu helo oo waxa weye aan cilmi la garanaynin, waxay taqliidiyaan oo markaa ay jeclaysanayaan dadkii saalixiinta ahaa. dadkii saalixiinta markay dhintaan, qabrigoodii baa lagu dul wareegayaa ilaa aakhirka marka dambe ay noqoto in la caabudo oo waxa weye ilaahye laga dhigto. wa kuwaa odhanaya waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna, ha ka teginina waddan waa nin magici weyn, suwaacna waa nin magici, yaquuth waa nin magici, yacuuq waa nin magici, nasrana waa nin magici. shantuba waxay ahayeen shan nin oo waxa weye saalixiina ayay maaragtay sida caddaatay ayay ahaayeen. marka sidaa daraaddeed ayaa aad iyo aad waxa u habboon inuu qofku ka dheeraado meel walba oo waxa weye shirki kaaga imaan karo inaad bannaanka ka martid oo aadan qabri dul tegin. qofka haddaad u ducaynaysid ama sadaqo u bixinaysid adoon qabrigiisiina tegin, meel walbana jooga ayaad u ducayn kartaa. wax alla wixii wanaaga oo aad u samaysidna waa gaarayaan, laakiin qabrigiisii waxba ha ka doonanin, hana u safrin. laannow diinta islaamka waa xaaraam weeye in qabri loo safro, in qabri xoolo lagu dulqalo, in qabri lagu dawaafo, in lagu tukado, intaba waa xaaraam weeye, oo waxa weeye waa baatil weyn, sida maaragtay adilo badan ay caddaysay. qodobka shanaad aan usoo gudbayna waxa weeye nuux calayhi salaam yadcuu qawmahu liikhlaasi alcibaada. nabiyullaahi nuux calayhi salaam waxa uu leeyahay ibnu kathiir raximahullah, nabiyullaahi nuux markuu ilaahay diray waxa uu bilaabay in uu dadkii ugu yeero cibaadadii ee tawxiidkii inay u gaar yeelaan ifraadu alcibaada lilaahi waxdahu laa shariika lah, cibaadada inay ilaahay keliya caabudaan oo sanamyadan ka tagaan ayuu ugu yeeray, oo inaan waxba ilaahay aynan la caabudin oo waxa weye ay faraha ka qaadaan sanamyada iyo waxaan ay meesha dhigteen daaquudka kulli inay iska daayaan. wa an yactarifuu inay qiraan oo ogolaadaan tawxiidka ilaahay oo waxa weye caqiidada saxiixa ay qaataan ayaa waxa weeye uu ugu yeeray halkaa. marka markuu saa ugu yeeray kama yeelin marka, wuxuu u caddeeyey marka ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, arrintaa kamay aqbalin marka, oo waxay yidhaahdeen ma aqbalayna arrintaa. leanna waxa weeye siduu ilaahay maaragtay uu amray ayuu maaragtay isagu ugu yeeray, kabacdi markay diideen marka, oo ay diideenna hadda ilaahay waa halaagay marka kulligood. waatu ilaahay lahaa wajacalnaa duriyatahum albaaqiin. waxa uu yidhi marka ilaahay waxa uu yidhi walaqad arsalnaa nuuxan wa ibraahima wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata waalkitaab faminhum muhtadin wa kathiiru minhum faasiquun. macnaha halkaa waxay inooga caddaatay nebi kasta oo ilaahay uu soo diray bacda nuux calayhi salaam fa min duriyatihi weeye, ibraahim waa min duriyati aadam, min duriyati nuux calayhi salaam. wax alla wixii nebi ka dambeeya marka nabiyullahi ibraahimna waa min duriyati ibraahim. intii udhexaysay marka rasushii udhexaysay nabiyullahi nuux iyo nabiyullahi aad nabiyullahi ibraahimna waa min duriyati nuux calayhi salaam. marka kulligood waxay isku noqonayaan marka min duriyati nuux, leanna waxa weeye ibraahim waa min duriyati nuux weye. aayado marka aad u badan buu ilaahay kaga hadlay, walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayr, an icbudu llaha wajtanibu taaguut. ilaahay rasuul kasta waxa uu la diray oo rasuul walba u waxyooday an ittaqu llah, ilaahay ka cabsada, an icbudu llaha ilaahay caabuda, wajtanibu taaguut taaguutkana ka dheeraada. taaguutka marka maxaa la yidhaahdaa wax walba oo waxa weeye la caabudo oo ilaahay ka sokeeya ayaa la yidhahdaa taaquut, ama waxa weeye warkiisa la yeelo oo waxa weeye dariiq baatila kuugu yeeray. wajtanib taaquut. ilaahay wuxuu yidhi aayad kale wasal man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. weydii baa la yidhi rususha, weydii baa la yidhi dadka, meeqa ayaanu rusul soo dirnay oo waxa weye ilaahay uu rasuul soo diray way fara badan yihiin, ilaahayna rasuul walba wuxuu la soo dirayay cibaade, in tawxiid buu la soo dirayee, in isaga la caabudo,
ilaahay uma soo diraydin. Oo waxa weeye rasuulka in ama la caabudo ama malaa'ig la caabudo midna ilaahay raalli kama ah. aayad kale ilaahay wuxuu ku yidhi wama arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh annahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Haddaba rususha gaayadooda iyo dacwadoodu waxay ahayd ilaahay ha la caabudo, cid kaloo dhanna banaankaa laga maro. sidaa daraaddeed ayuu marka nabiyullaahi nuux calayhi salaam qoomkiisu waxau uleeyahay meel walba markuu ka bilaabayo yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin gayru innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin caliim innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim fattaquu llaha wa atiicuun. aayadahaasoo dhan ana icbudu llaha wattaquuhu wa atiicuun ayuu meelo badan kaga hadlaya. fii suurati nuux oo dhan ayuu dacwadii ku bayaaniyey oo waxa weeye tawxiidkii inuu ugu yeero ayuu aad iyo aad isugu dayey oo waxa weeye ku dadaalay. qaala ibnu kathiir waxa uu yidhi faqad dakara waxa uu sheegay buu dakara annahu dacaahum ila allahi fii suurati nuux ayuu wuxuu ku sheegay inuu ilaahay ugu yeeray bianwaaci dacwo, dacwo kala duwan, hamayn, maalin, tartiib inuu la hadlay, kor inuu ugu dhawaaqay, tarhiib inuu sameeyey, tarhiib iyo tarhiib, marna inuu cabsi geliyey, marna uu wax jeclaysiiyey oo nicmada ilaahay uu jeclaysiiyey. intaasoo dhan kuma uu guulaysan marka say u badnaayeen baadinimadii iyo dalaalkii iyo duqyaankii ayay ku adkaysteen oo waa gaaloobeen iyo sanamyadii bay ku dhegeen. dagaal bay la galeen oo aad iyo aad bay ula dagaalameen oo waxa weeye aad bay u dhibaateeyeen oo mashaakil oo dhan bay ku sameeyeen. waxayna u ballan qaadeen oo waxa weeye haddii aadan arrinta joojin waa ku rajminaynaa ama waa kaa saaraynaa magaalada. waa dadka maanta gaalada dhan waa nooca qof walba xoog leh, markii xaqa loo sheego wuxuu leeyahay ama waa ku rajminaya, waa ku xiraya, ama waa ku dilaya, ama waa ku musaafurinaya, waa wax weligood la soo samayn jiray wey. waatay kulahayeen oo kale innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, waxaan kuu aragnaa wax dhunsan oo baadiya oo waxba kala ogey. marka nimankii kibray ayaa noocaa samaynaya, isagiina mar walba wuxuu leeyahay yaa qowmi laysa bii dalaalatu walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, ma dhunsaniyo dhibaato ma qabee, xaqa ilaahay baan idinku yeerayaa, war ilaahay ka cabsada. haddaba waxa uu yidhi ibnu kathiir wa haadaa sha'nu rasuul, rasuulka arrintiisu isaga waxa weeye an yakuuna baliiqan, inuu wixii lala soo diray inuu dadka gaarsiiyo wey, ma khasbi kara dadkii, laakiin isagu xaqiibu dadka gaarsiinaya, waa inuu noqdaa fasiix maaragtay xaqii inuu dadka u bayaaniyo oo waxa weeye una waxba ka hakran in alle intuu awoodi karo waa inuu maaragtay gaarsiiyo wey. laakiin iyagii xumaan kasta bay ku dhahayaan, mar waxay leeyihiin annagaad nala mid tahay waxba nama dheeri, mar waxay leeyihiin mid aan caqli lahayn baan kuu aragnaa, mar waxay leeyihiin mid waalan baan kuu aragnaa, mar waxay leeyihiin nacas baa tahay, nooc walba way dhahayaan. mar waxay la yaabayaan waxay leeyihiin see adoo bashara rasuul lagugu lagaaga soo dhigay, mar waxay leeyihiin waa nin waalane iska sugay intuu ka dhimanayo. wax ay ula hareen ma jirto, nooc walba way ku yidhaahdeen oo xumaan ah. laakiin isagu marna intaasoo dhan kama xanaaqayo, saasaa la rabaa markaa qof walba oo daaci noqonaya in uu dadka ugu yeero xaqa oo uuna naftiisa fiirin oo waxa weeye uu ku dadaalo inuu dadkaa naar ka badbaadiyo. leanno qofka daacigaa waa inuu ogaadaa mas-uuliyadda saaran inay tahay dadkaa naar un ka badbaadi oo waxa weeye dadkaan xaqa gaarsii. laakiin ma aha macnaheedu inuu isagu naftiisa u dagaalamo oo uu naftiisa waxa weeye fiiriyo. haddana waxay tanqiisiyeen oo waxa weeye ay yidhaahdeen kuwaan dulligaa oo ku raacay oo eberkaa oon waxba kala ogeyn oo waxa weeye dadkii eberkaabaa ku raacay, saas ayaa maaragtay qurayshina ay lahayd. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam intii raacday waxay lahaayeen waa dad daciifa, waa dad aan waxba kala ogeyn. laakiin hiraqle ayaa caddeeyey markii sufyaan uu weydiiyey oo yidhi yaa raacay markaasuu ducafaa'uhum, dadkii liitay baa raacay. markaasuu wuxuu yidhi wahum atbaacu rusul, leanno nin diimihi hore wax ka yaqaan buu ahaa. bukhaari iyo muslim baa wariyay xadiidka, wuxuu yidhi atbaacda rusushu waa noocaas buu yidhi. leanno waxa weeye waxyaalihii uu ku cilleeyey waxay ahayd macnaha dadka daciifka ayaa raaca buyi rususha, mar haddii ay rumeeyaanna kama soo noqdaan oo waxa weeye waa beswey kama soo noqonayaan.
haddana markaasu waxa uu ku yidhi war qoomkaygii oo ka warrama buu yidhi, wuu caddeeyey, wuxuu yidhi bal ka warrama haddaan xaq ku taagnahay, idinkuna dhunsantihiin, xaqiina aad ka indhala'adihiin, maxaan aniga idiin samayn karaa, miyaan idinku qasba, isagoo tartiib ula hadlaya oo u rifqinaya oo waxa weeye dacwadii ugu yeeraya ayuu nooca ula hadlayaa, iyaguna ereyba ereygu ka xun yahay ayuu odhanaya. haddaba marka qofka daaciga waxaa looga baahan yahay inuu dadka sidaa tartiibtaa ugu yeero. ilaahay waatuu kulahaa nabiyullaahi sulayman, nabiyullaahi muusa wa haaruun, fircoon markuu u diray, faquulaa lahu qawlan layina lacallahu yatadakkaru aw yakhsha, qowl dabacsan oo aan adadkayn oo tartiiba ku dhahaya oo xaqa tartiib ugu yeera, oo waxa weeye naarta si looga badbaadiyo ayaa la rabaa in loo tartiibiyo qofkii. laakiin in lagu adkeeyo oo waxa weeye aad iyo aad loogu xanaaqo lama rabo, ilaa waxa weeye inay booskeedii timaado oo waxa weeye markaas lagu adkaynayo mooye. nebi maxamedna ilaahay wuxuu ku yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum billatii hiya axsan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiili wahuwa aclamu bilmuhtadiin. ilaahay aayaddaa nebiga wuxuu ku amray iyo ummaddoo dhanba in dariiq sahla oo dabacsan dadka loogu yeero, xikmad loo adeegsado, la waaniyo dadkii ee aan lagu xanaaqin, oo tartiib waxa weeye xaqii loo gaarsiiyo. sidoo kale nabiyullaahi nuux wuxuu dadkiisa u caddeeyey inuuna wax xoola ah ka rabin, oo dacwada aan idinku yeerayo aniga xoola idinkagama rabo buu yidhi, risiqna isiin maysaan, ilaahayga subxaana qaadirkaa baan ka rabaa waxaasoo dhan, idinka waxaan idinka rabo ma jiraan, xaqaa unbaan idin soo gaarsiiyee, haddaad xaqi qaadanaysaan hadde idinkaa ku idinka idaafacaya, laakiin anigu waxba idinkama rabo wey. wuxuu kaloo caddeeyey inuuna dadkii muslimiinta oo ilaahay rumeeyey oo mu'miniinta inuunan agtiisa marnaba ka cayrinaynin markay ka dalbadeen inay maaragtay ay cayriyaan, ayuu wuxuu yidhi may ma cayrinaya aniga, oo dadkaani waa dad mu'miniina oo ilaahay rumeeyey. sidaasoo kale ayay mushrikiintii qurayshna sameeyeen xadiidkii uu warinayay maaragtay markay nebiga weydiiye, nebigay weydiiyeen waxay yidhaahdeen kuwaan ma ujeedaa agtaada joogo ducafada ah, yay noo imaanee naga dheere, oo waxa weeye haddaad doonaysa inaa annaga nala hadashid waxaanoo dhan naga foge, sidii camaar iyo suhayb iyo bilaal iyo ayay ahayen, sidii sacad ibn abi waqaas uu warinayay radi allahu canhu, wuxuu yidhi nebiga ayaan la fadhinay buu yidhi oo la joognay, markaasaan nixbaanu ahayn buu yidhi, mushrikiintii ayaa waxay yidhaahdeen buu yidhi cayri kuwaan oo naga kaxee, yay nagu soo dhiirane, waxaa naga mid ahaa buu yidhi cabdullahi ibni mascuud, waxaa naga mid ahaa aniga iyo cabdullahi ibni mascuud iyo waxa weeye nin kale oo waxa weeye reer hudayl ah